السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيد وناكسن وعيد السلام يا ملك الساجوكتان مدى الصوماليات وحان السلام يا سلام السلام كأفريت وانك بقولك برنامج كان غفا الشير كرين واسك السار يا نو علومان كذلك الراعي يا غفك الشير كرين وان تيني غفك الشير كرين واسك السار يا وحبي لما تشوكو صوت او ضش قيمة كود الشوكولاتة كان صاحبة كود ماي صدح ذاك قبل اضاد بني السلام عليك شير كريا بايو مبروك مريم ايو سيها اضاد بني سيها الشهروبة ليش برنامج كوكو غروة وشيتان عاوة برنامج حيسة بضن يعني لقد بيعين يعني لقد سو على صويا عو على الشير كريا انت بيش يعني كوش ده انت عرقاني انت كالوة جامعة وصلاة بكل جيم وين الشير كود قبطان عاوة برنامج وحيسة بدن يهي aad buu xiiso badan yahay dhegaystana. Waxaan leeyahay markaa yaalago ha la soo yaxo, ha la soo bato. Inta Yurub joogtay, inta Ameerika joogtay, waa salaamaya. Saabir walaalkii waa ku salaamay, aad baa ku salaamay. Marka dad badan baa ku xiran barnaamijkayga oo adiga ku imaayo daneeya oo ku xiran barnaamijkayga, waayo qofku waa inuu dadka wuxuu sheegaa, qofku dadka wax ogeysiiyaa, waxa jira uu sheegaa. Meesha su-aasha ku qoranna waad u jeedaan, waa su-aal u baahan in laga jawaabo, u baahan dad badan inay ka jawaabaan, dad badanna ku socota. Haddii ay ciidan Soomaaliyeen iyo haddii ay ciidan yihiin iyo haddii ay xaalad ciidan iyo xaalad waddan ay fahmi karaan, su-aal dhex taal weeye bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa su-aal faahfaahsan weeye, micno weyn ku saabsan weeye. qof kasta oo siyaasiya ima dowlad wax ka yaqaan ima hanaan dowladeed yaqaana uu fahmi karo weeye. Runtii markaa kuu sheego su-aashan, Firdaws walaashi waa ku salaamay sheerta ku qabo. Su-aashan waxay u baahan tahay faahfaahin dheeraada iyo sharxitaan dheer bay u baahan tahay, maadaama anigu aan ciidan ahayn, aan ciidan Soomaaliyeed laakiin aan ogahay ciidankii Soomaaliya. Waalaykum asalaam walaala sheer kale waa kaa qaaday. Ciidankii Soomaaliya aan ogahay markaan fiidiyoyaasha iyo kilibyadii hore aan daawado si ahaayeen iyo mararku soo ugulisnaayay si ahaayeen iyo askariga Soomaaliga qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta u lahaa iyo maanta suu yahay. Maalin walba waxaa la tababaraa intaasoo gulbaa Jabuuti iyo Kenya meel loo diraa, meelo xun loo diraa. Kadib markay shaqo waayaan ima wax qabtaan waayaan, dee waa iska niyad jab baa ku dhaca. Waxba damana isku matayaan, waayo askariga Soomaaliga Maxamed Siyaad Bare qiimo u lahaa ima dowladii gacanka Soomaaliya qiimo u lahay, laakiin hadda askariga Soomaaliga wuu qiimo beelay. waxaa lagu leeyahay $100,000 uu ku shaqeynayay oo dabka dablaha ah uusan helin. Tuug baa qalinka ku karxanaysa, tuug baa kala goosanaysa, tuug baa reer yaqaan kala goosanaysa. Ma saasaan qarannimo ku doonanaa iyo midnimo iyo askar iyo ciidan inaan yeelano? Saas ma ku doonanaa? May, maaha saas. Qadarinta iyo qiimaha iyo askargu sharafta uu leeyahay iyo qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay haddaad ogaan lahaydeen, saas maa tiraahdeen. Haddii aad ogaan lahaydeen askariga Soomaaliga qiimaha uu lahaa iyo suu ahaa tigay adar waa ku salaabay sheerta marka askarigu qiimo iyo sharaf buu ku lahaa wadanka Soomaaliya. Salaamu adar sheergale waa ku salaamay seer. Qiimo iyo sharaf buu lahaa askariga Soomaaliga Maxamed Siyaad Bare ee dowladda gacankeed u lahaa. Waxaa hadda leeyahay tababaraha la bixiyaa Sakiila waa ku salaamay Sakiila walaashay Sakiila wiil miyaa masoo gabar waa salaam. Waxaa leeyahay askariga Soomaaliya meelahaas lagu tababaraa askariga Soomaaliga iyo ninka Burundiga maanta masku xuquuq baa Soomaaliya jooga. Waxaa lagu leeyahay garoonka xadii airport waxaa lagu leeyahay intii adiga safka ugu horreeya meel horreeya lagu yeelay lagu soo dhaafo baa hubitaanka diyaaradaha qofka Soomaaliga u gudbaya. Waxaa baaraya Kenyatta iyo Uganda isba baaraya adiga lagu aamin mayo waddankaaga, maan adiga lagugu aaminaya ka hor. Ma sharaf dara ka xun baa jira waddankaaga in lagugu aamin waayo iyo canankaaga dadka in lagugu aamin waayo oo dad Kenyatta iyo in jirle ay ku baaraan oo adiga ay iyagu amar ka soo baxay inay jeekinka ku mariyaan oo ku gudbiyaan jeekinka ku mariyaan. Ma sharaf darro ka xun baa jira taas? Sharaf darro ka xun ma jira? Waa su'aale, su'aal laga jawaabka su'aal ma weydiinayo caawa. Sharaf darro ka xun ma jira in ninkii yaatiyo oo Burundi oo uraya oo $7,000 $8,000 ku qaato oo guriga ka dhiso Uganda iyo South Africa oo guriga ka wada dhisto askarigii Soomaaligana uu derbiga ku baqtiyay derbiga gaajo derbiga ku dishay ya uusan helin wixii uu mataqaanaa ku aadi lahaa caafimaad. Kuwa dagaalada ku dhaawacmay isbitaalaad bay ku qulmeen kiya Uganda iska yaalaan cunimada waa lagu hiyay gacmaha kuwada go-an yihiin mafahant lagu hiyay gacmaha kuwada go-an cid qadarinaysa ma leh. Arashaha boo waa ku salaam wariya adiga Soomaali intay iyo huba tag
ما فهمتي مركا بايو أم حانيمة واقو سلامي أن أدر تجي أدقنا واقو سلامي عسكري الصومالي عمرك مر بوحو لها قيمة يا شرف شير قرية يا بايو شير قرية شير وقبت برنامج وعيسى بدن هاي يا لجوردي عسكري جوحو أهان قيمة يقدر لي عرن كصومالي يا هلك أقول لك أنا أهان شنن تقول له بوها كابتن وشنلو بأخاين marka ay tagaan adduunka u tagaan meelahaas ma taqaana waa laga dhameyn jiray salaam baa loo taag jiray wuxuu ahaa askariga soomaaliga nin qadara iyo qiimo mudan buu ahaa waa loo istaag jiray salaam baa loo bixin jiray afrikaanka hadda ku gumaysanaya ma ogtahay inaad adigu xornimada siisay ma ogtahay inaad adigu adoonsigaa ka kacisay ma ogtahay inaad adigu gumaysiga ku fadhiya ka kacisay ma ogtahay inaad adduunka ugu sidatay ma ogtahay maanta in ugandais iyo kiyati iyo etiopiyaan uray ay ku baarayaan waxa lagu leeyahay garoonka aadan cadeyn laguma aamini karo askari soomaaliya lagu leeyahay waxay joogaan 10 km meel u joogaan lasoo dhaafaya checkingka iyo meesha u dhisay wax laga wax ku baaraya kiyati wadankaaga xaq aad u lahayd meel walba isbaara ku xiran waxaan ku leeyahay kiyati inuu maanta beebe mariyo muqdisho iyo af gooye iyo inta kale uu beebe mariyo ma kula qurux badan tahay mise waa kula shaqo bulshada soomaaliya waa su'aal la weydiiyay askarta soomaaliya inay maanta dhulka ciidda hoosiisa gasho inna ay dhaawac iyo ugu dhimato isbitaalada iyo ugu dhimato dhaawac ugu laato ma kula qurux badan tahay may kulama qurux badna adigii askarigii soomaaliga ahaa oo waxa weeye waddanka xuquuqda ku lahaa oo waddanka u dhashay oo aan meel uga bixin askar ba kenyati oo uraysa waxa qaadanaysa $7,800 askariga soomaaliga markay xabada ku dhacdo u dhig baxana inta meelaha shaafa laga saara waxa la dhigayaa isbitaal magaalada dhexdeeda waa la dhigayaa halkaas lagu ilaawaya bartaas lagu ilaawaya waa looga tagayaa meeshaas meeshaas uu mataqaana imisa wiil oo naaf ah muqdisho yaalla oo kuwa aan isbitaalada ku daawanana iyagoo xidmuhu banaanka yaallaan xidmuhu iyagoo banaanka yaallaan oo leh aniga ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaan ka mid ahaan jiray maantana halkaasaan allah maantana halkaasaan allah uu ku leeyahay maanta halkaas allah cid waxay qabatan ma jiro ma waalantahay adiga waxaan ku leeyahay adiga oo soomaali ah oo gabdhihii soomaaliyeed hadda gabadha fuusiyad iyo gabadha way dhaawacantay askariga dhexda dalka soomaaliya ka mid ah ee shabaab la dagaalamaysay way dhaawacantahay maalmo buu waxa leeyahay soomaaliya halkaas looga yaba hoosanaya aa way ku dadkii qarnimada matalaya meeye meeye dadkii qarnimada matalaya aa way dadkii damiirka iyo dadqashada lahaa meeye meeye askariga soomaaliga iyo sargaalka soomaaliga sargaalka soomaaliga dibadaha ayaa loogu dibsay isoo jaranayo iman jiray sargaalka soomaaliga isagoo adduunku ma taqaana ugu darajo sareeyo iman jiray isagoo niyad u dhisan tahay iman jiray isagoo salaam gobeed bixinayo iman jiray maantana waxa ku yiri wuxuu kabiha kabaha kinyaatiga sheer garay kabaha kinyaatiga baa maanta ka qadarin badan kabaha kinyaatiga ka qadarin badan xaquuqda bil'aadanka human rights watchko waxay ogtahay waddanka soomaaliya lagu xadgudbay soomaaliye lugu xad gudbay waxa lugu xad gudbay calankii waa la iibsaday wadankii waa la iibsaday waa ka soo qaxnay yurbaanimid shaqo kuma hayno amal lugu ma hayo gaala la yabo sanaya wadankii soomaalna waa la soo qaxay waa laga soo cararay isagoo nimcay iyo dheeman ay tahay meel walba ay buuxdo meel walba dheemanti la guranayo dhagay xidheemta la guranayo gaaladu iska uma yabo sanaso waa laga soo cararay nin walba oo joogana inuu baasaboor Ameerika iyo Kanada ka qaato ayuu wuxuu tagaa Soomaaliya markaas uu xil isu sharxaa kuwa xuquuqda wadanka u lahaa oo wadanka Soomaaliya xaq u lahaa oo wadanka ku dhashay oo wadanka aan ka bixin oo wadanka joogay loo dooranmayo nin baasaboor ajnabi ah wataa loo dooranayo nin baasaboor ajnabi ah wataa baasaboor ajnabi ah wataa ayaa xil lagu aaminayaa loo dooranayaa kii wadanka xuquuqda u lahaana oo joogayna ku dhaawacmayo ku dhibaatooda ilmihiisa joogaana waa laga tagayaa waa laga tagayaa baan ku yiri marka waxa la yiri lix walba shilalka isku dhigto ayaa lagu qalabalay lix walba shilalka dhigto ayaa lagu qalaa waxaan ku leeyahay maanta in halkaa laga daluuliyo dakadaadi lagugu maamulo ay laboorkaaga lagugu maamulo meesha wax kaa soo galay lagugu maamulo waddankaad u dhaartay lagugu maamulo adaa taa isgaarsiin adiga taa isgaarsiin waxa la ninkii loo isku dhufay isaga u dhutiya ciidanka Soomaaliya maanta niyad jabka ku dhacay murugada ku dhacday ciilka ku dhacay rafaadka waxa baray madaxda Soomaaliyeed oo leeyahay madax Soomaaliyeed baa ayaa bartay maanta niyad jabka iyo dismooralka ku dhacay ciidanka Soomaaliya iyo maanta qalbi jabka iyo niyad jabka ku dhacay maanta nin walba uu meel ku hoogay ku baxay oo $100 uu dablaha u qaalin jiray uusan helin xuquuqdiisa lagu tuntay qadarin aysan jirin qadarin aad waddanka ku lahayn inaan waddanka aad lahayn baa mudda waddankana ilaa 2006 ilaa up to now ciidamada afrikaana lagu soo dalaya oo ay waxaan ku leeyahay Burundi iyo Kenyati iyo Ethiopian iyo Ugandais baa lagu soo dadaray in jirtoodi iyo qurankoodi meel walba wax liyi laamiyadi baa ka xireen baliyo oo hal seed ka banayeen hal seed baa dadku dhan marayaan waxaan ku leeyahay garoonkii iyaga dhoban ilaa laga soo bilaabo ilaa garoonka magaalada inta laga galay Muqdisho Kenyati baa sax u dhoban adiga lagu aaminayo
adiga waxa lagu soo dhaafaya magaalada kooneheed lagu soo dhaafaya garoonkeena iyaga haysta wixii kasoo deganay iyo mar wax rabaan iyaga soo degsanaya awa qadarinta marka awa xuquuqda wadanka kulahayd awa waxaan leeyahay maalmo bixin labaan xuno toogtoog dhashay meeshaan joogo lagu soo xulay reer soo xusheen oo toogtoog dhashay oo wasaqo oo nacalaabad ku yaalay iyo toog ba waxay joogaan filna Soomaaliya madaxtooyadii aagan fadhiya oo toog ah oo jeebkooda ku kala jabsanaya wixii xuquuqdii loogu talagalay qaranimada Soomaaliya midnimada Soomaaliyeed loogu talagalay kala qaybsanaya intaas oo bilyan baa dhimatay oo dad ah oo cid xuquuqdooda ka gowdaysan jirin intaas oo bilyan baa kiyaad ku laayay intaas oo bilyan ayaa wax ku laayay Itoobiyaan muqdisho iyo soomaaliya ku laayay askari soomaaliya ba waxaa dilaya kenyati uraya uun jir leh oo hadda xurimeed aa adigu siisay oo ka kicisa ku dilaya qadaritaadan qaadanaya adigana waxaa lumiyay wadanka isaga dhoof isaga tag wadanka meelaha aad wadankaagana hala soo galay jaad iyo khamri iyo xashiish iyo wixii rabaa lagu soo dardaro kenyatiguna ha yimaada wixii rabaana ha laga fushado badaha sunaha lagu daro dhulka ha nabaadgooyo maraykanku ha duqeeyo adiguna waxaa lumiyay meesha hartiyaad kana waxaan maanta muqdisho iyo garowey haddii la geeyo diyaarado maraykan iyo kanada ka yimid wadho dadka meesha jooga dhan soo raac dhammaantood way soo raacayaan dhammaantood intay tiro ka yihiin waa soo raacayaan qof aan soo raacayna male qof kastana wuu imaanayaa ma fahanti aku iyo xawl adduunye baaliyo cirkaa dheer dhulkaa dheer xaways ma fuuday xaggemaan cusada baaliya hakuye hawladuyo kade dulka der aways ma fudude age qabsada dhagixi baa dheemana ciidii baa dheemana dhulkii baa dheemana dhulkiina wax ka faa'iideysanaya male no cid ka faa'iideysana samale qof kasta wuxuu ku foogan yahay amerika iyo kanada ku foogan yahay amerika ma hooyadaa baale ma abbaha baale yaale amerika barnaamijku qof aan sheer garayn iguma jirayo cabdikariim sheeke qof walba uu hala sheer garayo barnaamijkan qof kasta ha sheer garayo si dadko dhan u gaaro qof kastana raayigiisa uu ka dhiiban karaa markuu sulo soo bato waa dadku soo bato xidigta siliga abaayo waa kaa codsanaya sheer gare oo dadku soo bato ayaan sooqa qabanaya dadka waxa weeye maan walba dismoorarkan haysta iyo niyajabkan haysta wax loo dulqaadan kara maaha inaan baraf iyo hanfi iyo qabow aan wareegno feeraha naga galo qoxooti aan ku nahay darba dibadaha meel walba ku daadsanahay xuquuqdeeda ina soo celin karin inta soo socotana ay waddanka ka soo tegayaan oon qof ku harayn waa wax aada looga xumaado aada looga naxo weeye adigiina qabiil lagu kala qaybiyo meel walba lagu lii adaga qaran adaana dowlad adaana lagula shiraya la dhaho maalin walba wax aada looga xumaado waddanka soomaaliyeedna meel walba reer walba isbaarood xidigta siliga sheergareaba ayo barnaamijkan waxa weeye aada u sheergaray caawaana kaa codsaday bliis waa codsi caawo waxa weye qof kasta oo haddii ilaahay ku idmayo sheergareaba ayo waa kaa codsanaya kuli sheergareeya oo qof walbana maanta wax weeye uu ku fakarayo amerika iyo canada aniga waddan waxba igama galo uu leeyahay beenta maaha wallaahi sheergare baay sheergare maantay waxa weeye qof walbana ku fakarayo sheer ku qabo qof walbana uu ku fakarayo maanta ilaah maan kugu dhaariyo ma fahantay marka waxaan leeyahay adher real man adher waa ku baloogi doonaa waayo waxaa ku helaysaan ujeeda niyo ninkaas waa ku baloogi doonaa niyo iga xishood baan ku leeyahay marka waxaan ku leeyahay waan sheergalaya sheergalaya baa imahaan waxaan ku leeyahay marka waxa weeye awaankaasoo kale halkaa ku jiro oo kalaa ka mid a halkaas wax soo qoray oo kale ayaa ka mid a dadka ku fakaray inay aadaan meelo shisheeye ma u dalxiis tagaan qof kastoo qofka kale sii gaarsiiyey ma maantay u qofkaa sharaf badan oo kaa xisi badnaa markaad soomaali ahayd oo isku duubnayd qof kaa xisi badan oo kaa sharaf badan miyaa jiray maanta morgan aniga ayaa war ku haya haye bowo hadiye haddaad war ii ahaysa haye waa kusoo qabanayaa waxa weye cid kaa sharaf badnayn oo kaa qiimo badnayn ma jirin cid kaa baawar badnaynna ma jirin afrikana adaa wax lagaa weydiin jiray waxaan kuri maantay dalka soomaaliya meel walba dekadii aylaboorba dekadii aylaboorkaas waa wax loo ordayo ma rabno dad wax weye fardows waa ku sheegay khuli sheer galaya iska daa noocaa allah abaaya haye waa iska daynaya iska seexo waa iska daynaya lakiin balog baan saaraya halka gadaa balog ka saaraya ma fahan marka walaal waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed saas iyo qiimaha iyo qadarintaas ay lahaayeen bulshada soomaaliyeedna dad isku xiran bay ahaayeen bulshada soomaaliyeedna waxay dad far kaliya isku duban bay ahaayeen calanka soomaaliyeedna hal mid buu ahaa oo baloog ah buu ahaa
maantana waxa loo kala qaybiyo toban laan baa loo kala qaybiyo toban laan. Ma toban laan baan ahay, maxaan ahay anugu toban laan? Miyaan ahay? Mise hal wadan baan ahay? Adduunka hal wadan buu yaqaanaa. Halkaa wadan iyo halkaa calan baan leeyahay, laakiin maanta waxaan leeyahay labaatan calan baan leeyahay, 20 madaxweynaan leeyahay, 20 toog baa joogta madax Soomaaliya meel walba fadhida u kala turjumaya. Maanta waxaan kuri wadankan waa wadan la hadimaystay, badahana sun lagu shubo, maraakiib shisheeyana ay ka gurtaan, jariifka ay soo maraan, waxay rabaan ay ka samaystaan, adeegga ay rabaan ka qabsadaan, waxay rabaan ay ku sameeyaan. Waxaan kuri dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed iyo carrada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed intaba way dayacan yihiin. Inta soo socotana Mareykan iyo Kanada iyo Amerika iyo Australia ayay ku fakarayaan inay soo aadaan bari, ima usoo dhoofaan, ima soo aadaan oo mataqaana usoo qaxaan. Qof wadanka ku noqonayana ma jiro, ima qof aadayana ma jiro. Qurbaha basanbaaska iyo ciilka iyo qurbaha iyo colyada taalla haddaad ogaan lahaydeen ilmaha la guranayo kuma ayd soo yaacdeen, mana ayd soo aadeen, mana aydan soo aadeen, kumana ay soo yaacdeen. Waxa weeye qurbo waa muru ku joog, waa xil ku joog, waa dhaladan u dhala muru ku joog weeye. Baraf iyo qabow iyo ilmo gaalo gulana samaan walba aan cid u hadli karna iyo cid ka hadli karna midna aysan jirin ayaa jira. Baayo ciisiya sharaf waa mudan tahay, qof ciisiya sharaf mudan baa taha. Baayo waa ku mahadcelinaya gabadhaas Cabdi Naasir, oo ku mahadcelinaya baayo mudantiin kulligiin. Cabdikariim sidoo kale waa wiil Xuseen waa ku salaamay, dad badan baa igu jira halkan. Abwaan Xariir islaamkayga waa ku salaamay, baalka sheer ku qaba islaam. Askariga Soomaaliyeed qiimihii u lahaa wuu qiimo beelay. Maanta waxaa maanta sheer garee Abwaan Xariir maanta waa la siisanayaa $100 baa ka qaalisa, $100. Waxaan intaas oo bilyan oo qof oo Soomaali ayaa dhibatay oo wax lagu dilay aan la aqoon, imisa naafaha oo lagu go-an yihiin oo salaam sare. Khadar bo waa ku salaamay, Munir sheerta ku qabo, imisa qof oo Soomaali ah oo maanta caafimaad darro u dhimanaysa, oo maanta dayacad u dhimanaysa, oo maanta murugo ku nool, oo maanta gablana, oo maanta indhala, oo maanta cid u doonaysa aysan jirin. Imisa qurbo ku basanbaasan oo ku hogsan oo qurbe ku yaacsan? Imisa waddanka Soomaaliya xaggee la oran jiray oo meeye? Maanta waxaa lagu kala sameeyey qunsul inuu meel walba Itoobiya u leedahay, uu meel walba kuu fadhiyo. Garaw waxay gaadhay inay jaamacad Itoobiya ka furato ay leedahay, oo dhahdaan ay ku faanaan oo dhahaan maanta waa ku faraxsanaa jaamacadayda ardayda ka qalin jibisay. Qunsuliyad inay kuu taallo Hargeysa garowga ka furantahay, Boosaaso ka furantahay, meel walba qunsuliyad Itoobiya leedahay ka furan tahay ayaad marasaa maanta. Maanta waxaad marasaa meel waddankaaga wixii raba laga gaaro, wixii raba lagu soo afuufo baad marasaa maanta. Hawadaadana waxaa laga baashaaliyo 30 sano. Taan maanta marki la keenana waxa la yihi xagga Soomaaliland baa lala shiray, waxa la yihi ka warramahay hawada Soomaaliya loo wareejiyo. Maxaa warkaysaan saaxiib? Anigu Soomaali ma ku dhalan, laakiin hadda aaday oo ayaan u jeclahay. Hayebo oo sheer garee Khadray, Khadray oo sheer garee Maxamuud Hidig waa ku salaam bo, ana sheerta ku qaba dadka run ma rabaan bo, dadkan run ma rabaan, dadkan bo run ma rabaan. Runtuna waxay u baahan tahay in xaqiiqda lasoo taabto ayay u baahan tahay. Maanta waxa keliya oo jira dismoralka ciidankii Soomaaliya la oran jiray ku dhacay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya la oran jiray maanta gacaanka waxa ku dhacay maanta. Inta dayacdarro u dhimatay, inta soo hadhay, waxay ku nool yihiin Rafaad iyo Murugo iyo ciid bay ku nool yihiin. Calanka Soomaaliya aaway dad damiir leh, aaway dad damiirta la oran jiray. Wadanku isku furan yahay, wadanka wax laalaala dhuma jiraan, wadanku waa wada mid oo isu wada fura, hal calan la wada taaga. Aaway war Koonga wada kala dhaho, intaas 10,000 oo qof ba hal mar la xasuuqa, haddana way heshiiyeen. Laakiin inagu asalaamu calaykum muwaadin waa ku salaamay bo Cabdiweli Sheergare. Aaway marka weeye dadka Soomaaliya oranaya intaasaanu ku dhacday, waana ka heshiina dhibka anagu, waan dhibkan haddii aynu ku heshiinin wixii dhacay oo la xasuuqay ilowno, yacni innaga wax qabsan karna wallaahi oo billaahi oo tallaahi soo been maaha, waa lanoo soo shaqo tegaya, waana loo soo shaqeeya. Waddankaana waa waxa shidaalka diirsoon oo ku jira iyo dheemanta iyo macdanta taal baa loo socdaa inaan meel kasta loo socdo. Soomaaliya meesha dhaqaaqdid waxa ku xidha ceel shidaal baa ku yaalla oo burqanaya ku yaalla, saliidii baa ku jidha, dhagaxuunta baadiyaha yaal baa dheemana dheeman buura kaba degmada la dhaho. Waxaa ka dhacay nin dhagax ku fadhiya, baa nin Maraykan u yimid oo arli joog, wuxuu ninkan dhagaxaan ugu fadhiyaan u baahanay iga kici, wuxuu yidhi $10,000 waa siinay iga kici. Ninkii uga kici Soomaaliya uga tujuba $10,000 buu siiyay, dhagaxna waa qaatay, waa dhagax baadiye yaalla. Marka cilmi baaris marka lagu sameeyey Soomaali, marka cilmi baaris barnaamijka sheer gareeya wad tahriib iyo sheer ku qabtay farxiya waa ku salaamay warsame, sheer ku qabtay farxiya warsame kulli baayo sheer ku qabtay soo qaba Shaafici Xidigaya. Marka abow
calankaagu heesti baa inoo saaraya mar calankaagu waa arrin baaxibad waxaad ku leedahay waddankaagu hooy waana lama huraan waana mar aan fiyo kuleel iyo baraf mar aan dhulkeenu ma inaga hadlayna soomaaliya haytaa ogaada ma fahant calanka quruxda badan meel uu adduunka meel uu ku sugan yahay markiis 2019 lagu qabanayo South Africa walikaabka adduunka kaynaan baa soo qaaday calanka soomaaliya adduunka markuu soo qaaday calanka soomaaliya calamada adduunka oo dhan baa la keenay waa ka qurux badnaada saas uu istaaga saali calankaas xagee laga leeyahay saali calankaas soomaaliya laga leeyahay waxa la calankaas aanu iibsanin soomaaliya meel maahay waa meel barbartay calanka buluuga oo cirka weeg oo quruxda leh xidigtaas shanta soomaali weyn marka aad baabisay damiirna oo adigu aad baabisay maxaa ku qarsoon maanta baasaboorkiibaad waxaad ku qaadanaysaa 10 sano 12 sano ku qaadanaysaa ilitariyaanka xunka urayana wuu ku qaadanaya 3 sano la basar ku qaadanaya ma sharaftara ka xun baa jira shaqa haddaad maanta yurub aadid yurub shaqa aad joogtid maanta ilatriyaanku markuu sanad joogo waa shaqaynaya adnaba shaqaynaysa wax lagu jinsiyadaad ma cata baa lagu leeyahay wallaahi billaahi been aan idiin sheegin waa run run weeye intayoba safaariya alla yuruba intayoba marka shaqa ma jidho inta intereseera lagu interese kalayn mayo inta respect wax respectina lagu siin mayo marka ma jidho waxaan ku leeyahay waddanka soomaalida soomaaliya marka aad aragtid waddanka soomaaliya aniga su-aal baa la weydiiyey ninba naag baa su-aal weydiisay waxay tihi xaggee ka timi waxaan ku leeyahay soomaaliya kay waxay tihi soomaaliya waan garanayaa inay dowlad lahaan jiray waan kaxiyay daatan geeyey waxaan tusay laptop ba geeyey waxaan tusay ciidamadii xoogga dalka soomaaliya calanka soomaaliya waxay tihi waagaas anagu waxaan ahayn dal aan waxba awood siyaasadeed aan waxba lahayn waaga ay soomaaliya ay ahayd bay tihi laakiin saraakiil ka socota waxay tihi stockholm bay timid saraakiil soomaaliya ka socota ayaa timid oo wafdi uu madaxweyne mooyne usoo diray ay yimid bay tihi waan ognahay mintii soomaaliya inay dowlad lahayd dowlad ay lahayd waxaan arkay nin kale oo swedisha oo isaguna yahay 16 sano 17 sano ayaan ka shaqaynaya soomaaliya aan ka shaqaynayay niman maraykan halka soomaaliya waxaan ka ahayn macalimiin waan ka shaqayn jirnay dadkii xaqiiqsanaya ayaan arkay oo caddaanka ahaa oo le soomaaliya waa dhulka ma taqaana adduunka beel soomaaliya meesha ay ku taalo ay ku taalo ma jiro gacanka adduunka mara waxa mara gacanka adduunka mara gacanka adduunka mara meeshii loo dhaqaaqo badba ah meeshii loo dhaqaaqo ayraboorba ah cid ka faa'iidaysanaysana male cid ka faa'iidaysanaysa male bulshadii soomaaliyeed waa yaan soo qabtaa bulshadii soomaaliyeedna waxaa la yidhi adan riyaal maxaan qurbaha iska dega qurbaha iska dega waddankaana waxaa la yidhi niman afrikaana buu qoray oo kenyata uraya buu qoray wax dhigan soomaaliya inta la burburiyey inagu aan qaadano inta koonfuri intaas inagu aan qaadano inta kale ethiopia lagu daro marka intaa iyo waddanka loo kala qaybiyna wuxuu yihi aan shaqo ka samaysano iyaga shaqada halka dhex samey iyaga lagu ximaano maanta ayla boor ma haysatay ayla boorkaagu waa lagugu maamulayaa maanta dekadi waa lagugu maamulayaa badi waa lagugu maamulayaa berig waa lagugu maamulayaa maanta maxaa tahay adigu nothing baa tahaa fucking shit wey siyaasiga soomaaliyeed ma awoodi waayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda waddanka jooga intay warqada kale taasu saaran horta waddanka wax ajaanib ku jira ha naga bixin totali uma baahnin sidii mugabe oo kale nin sameeye ma la waaye mugabe suu sameeye oo kale nin sameeye ma la waaye barnaamijka sheer kale hooy ma la waaye mugabe suu sameeye nin sameeye ma la waaye dawiirkii iyo dadnimadii soomaaliyeed aaway maanta markii aad adigu isbahdishid oo maanta adigu aad qaramada midoobay aad maanta mataqaana maalin walba doodaar taagan tahay maalin baddaadi baa shan lagugu haysto lagu cashuuray lagugu haysto lulaha annagaas kale kiyaata ilaa annagaas kale barina tii oo kale ayaa soo socotiya mid lamid ah cid ka duwanaysana maleh cid ka duwanaysana maleh waxaan kuri habraagii harayna looma kala harin weeye maalin walba ilmaha soomaaliyeed oo la guranayo oo badweynta soo tahriibayo oo bilaa sharciga yurubka ahaanaya yaan soo qabtaa barnaamijka qofkan soo qabanayo marka farti soo tagso xalad u yeesho qof walbano taxi taagaray oo sii sheerkaray si dadku dareenka u gaaro maanta waxaan kuri nin walba oo yurub jooga wuxuu leeyahay yurub nin walba america nin walba oo soomaaliya jooga wuxuu leeyahay yurub iyo americaan sugaya lin baan sugayaayo waddankiiba waaga tagayaabi umaba jeedaba waddankiiba umaba jeedaba beeraha ku yaala iyo wabiyaasha mara iyo badaha ku yaala nimcadaas yaa ka faa'iidaysanaya yaa qaadanaya masweydiis kenya ethiopia qaadanaysa cid kala qaadan mayso kenya ethiopia ayaa qaadanaysa cid kala qaadan mayso waa wax la wada og yahay waa wax iska waadixa waa wax halow asalaamu calaykum walaalaku salaam haa bow qof ku horreeya soo qartaada seetaa fiicana walaal waa ku ladanahay maasha allah dee waxaad ka hadlaysaa wax mudan in laga hadloorto qodobada inta badan soomaali haddaana yani iska dhitirna weeyaan runtana markii la sheego waxa weeye maanta wax waxay noo taraa waa dowlad waxaan wax ku nahayna waa dowlad maanta heer waxaan maraynaa keeni qurbaha jooga uusan macnaha miy maqlaysaa
macna sidaa u ballaaran ku shalaysanahay haweerate ma jirto, sababtoo ah waxa weeye waxaan noqonay dad ayagii isfahmi waaye. Inta badan maanta Soomaaliya ma nihin dad qowmiyad kale ku dhex noosha, waxaan nahay dad luqad quraatu ka dhexayso, waxaan nahay dad islaama oo laa ilaaha illa allah daa wadaaga. Waxaanu leenahay culum, aanu leenahay caam, aanu leenahay waxa weeyaan. Marka waxaan fahmi waaye waxay nagu dheggan waxa ay tahay, balse haddaa dib u baarta waxa weeye waxayna haystaa wax kale maaha, waa nafsi annaga aynu galnay. Waxaad ogaataa haddii ilaahay subxaana watacaala uu nimcad ku siiyo waxa cuntaba allah ka dhigay, waa inaad ku shukrisaa. Quwad iyo qiimo waxaanu lahayn maanta caalamka una yaqaanay, dad badan oon ka sarreynay, qolo badan oo dariskeenna oo maanta Ethiopia ay kamid tahay ama Kenya ay tahay, iyo waadhadani waxa la sheegay oo dhan waxaan ahayn anagu dad la garanayo, dadnimadeedu la garanayo, maaragtiya horumar gaaray, maaragtiya ayagu dadaalay. Alxamdulilah, dadaalkii, sharaftii, cizihii iyo qiimihii aanu lahayn waxaan ku bedelnay in maaragtiya marka ugu horreysa aanu horta annaga iscada awoodaysano, oo midba midkiisa kale ku fikiri inuu ka awood weynyahay. War macno weyn kuma salaysna maanta. Qofka aad awoodda u sheeganayso waa walaalka, walaalka aad dishana waa garabkaagi aad weyday, waa kan caada uga beri aad ka xigsan lahayd. Marka waxaa jirta inta badan dhibtana haysatana waxa weeye qabiil baa qalbigay naga degay. Waxaa arkaysaa dowlad baa curanaysa. Okay, dowladda curatay waxaa la doonayaa inay wax qabato. Intaynan wax qaban annagu mucaarad baynu nahay. Aad waa runta weeye. Maxkamad dowlad kasoo shaqaysana mucaarad baa lagu sameeyaa. Markay bil joogto ama laba bilo joogto ayaa mudaharaad lagu sameeyaa, tashuush lagu sameeyaa, lacag lagu kala furfuraa. Ra'yigii Soomaaliyeedna saas u noqday, ma fahantay? Marka waxa weeye baraadarkayga oo salaamaya qofka aan soo qabanaya, qof ugu horreeya aan soo qabtaa noqonaysaa boowe, ma fahantay? Aad baan kuu salaamayaa saaxiib, waxaan ku leeyahay dadaalkaaga halka ka wad jacaylka iyo wadaninimada iyo dadnimada kugu jirtana allah kuugu kordhiyo. Kuwaynaan dhibaatada haysatana ilaahay dhibaatada ha ka qaado, adduunkan maaha wax lagu waarayo. Qof weynu waa inuu ogaadaa adduunkan safar bad ka tahay. Okay, maxaad kusoo kordhin kartaa? Ugu yaraan waa inaad kusoo kordhisaa maanta walaalkaaga, inaad u quurtana nolol dhammaystiranu helo. Adeer maxaa dadkeenaga reebay? Adeer maxaan qiimo la-aan u nahay? Adeer maxaan qurbo ugu bahdilanahay? Adeer maxuu keeni yar ugu fikirayaa yurub inuu tago meel u aado? Wax kale maaha, caqligeenii baa lagu ciyaaray, sidii doonana nagala yeeshay qurbijo. Waxaad arkaysaa caruurtii uu ku fikiriya maaragtay in yurub taa u tahriibaan, ee naftoodu waa dhigaan. Macno weyn maaha, waxa keenayna caqli ahaan haddaad dib u fiiriso waxay waayeen dowladda, wax u tartay waayeen, dad u kacay waayeen, shacab ayaga isgacmo qabtay waayeen. Rubeen maan isku sheegnaa, ma luqado kala gooniyaan ku hadalnaa? Soomaaliyey ma luqado kala gooniya ayaynu ku hadalnaa? War waxaanu hadda isfahmaya, keeni luqada raxweyn ku hadlayn waan faanaa, keeni luqadiisa caadi ku hadlayn waan faanaa. War maxaa inoo diiday? War kaalay annaga maxaa inoo diiday in nala hoos yimaado? Adeer meeshaa ka fikiraya meel kale maaha. Warniyo dad soddon sano naga horreeyaan la tartamayna, maxaa kuu diiday adigan laguu soo tahriibo? Maxaa kuu diiday adigan laguu soo go? Wariyaha waxaad haysataa hawo nadiifa, waxaad haysataa badsaa u waasica, waxaad haysataa dhul aan la soo koobi karin baa xadiisi tuuleegya. Barwaaqadaanu haysana fiiri, hindiyo hindiya imise milin baa ku nolniyo? Dhulka ilaahay uu na siiyey iyo dad xumadana haysan la yaaban. Oraniyo haddaan waan ka hadlaynaa niraano tani waan ku gubaninaay. Anu dhalinyarta waxaan u sheegayaa, intaad meel kale u kicitami lahayd adeer meel waxbaha aadine, caqligaan waa maskaxda yar ilaahay ku siiya adeer. Annaga meelaha ku bahdilaniyo wallahi yurub annaga ku bahdilan oo macnana ku haynin. Annaga yurub aanu ku haynaay ma jirto ilaa murugo iyo warwar iyo bidaar meelay kaasoo gashay aanu jirin. Dadkani maba ogaba caafimaad u sheeg, waa minus labaatan dee, minus labaatan baraf aan dhextaagan. Minus labaatan waa maxayniyo? War bidaar waxaa ku galaysa noocii faqiiriyada ee abaarta dadku ku jirteen dhakada kaasoo gelaysa. Waxaa kuleeyahay kharibaad baad ku jirtaa. Warnimiyo wadda kiinaha kasoo tegina, war saaka waxaad cunaysaa, baana dhibaad cunaysaa. Waxaan kuleeyahay nolol barwaaqali baad ku jirtaa, hooyadaa baad kasoo akacaysaa, reerkaagii baad arkaysaa. War meeshan niyo adigu wacayaad arkaysaa niyo. Waxaad weynaysaa qof aad waqti la qaadato, kaad aragto wuxuu kaaga sheekeynaya in ayahaagii wuxuu ku weydiinay wallahi moogta horta qabiilka iyo yurubta lagu barto. Dadkani wax u sheegniyo inaadan waa mahadsanta andhowna gadaal kaasoo qabanaya sii sheer kale insha allah waan isla joognaa saaxiibii baashaa yaa soo qabta adeer yaalo bahalka sheer kale ya khader munir waa saas waa sidaas sheekadu saas weeye qofka kalaan soo qabanaya ku xiga ii sheega waa ku salaa cabdi wallaahi waa xaqiiq wallaahi waa xaqiiq iyo billaahi iyo tallaahi been maa ma ku soo qabtaa khader
yaa soo qabta gabar iyo wiil barnaamijka ka dhiba. Barnaamijku waa dood furan Soomaali weyn weye, Soomaali weyn mar bay mid ahayd. Laakiin hadda wacalaykum assalaam, Ismaaciil Jimcaalebo waa ku salaamay sii sheer kare. Waxaan ku yidhi qof kasta oo sharaf ah saaxiibkay waa caawa salaam iyo 4600 miraa ku jira miraa ah dad ah baa ku jira meeshaan. Dadku isku mid maha marka aniga haye alaan kusoo qabanaya waa yahay Moha Cali Awad baan soo qabtay. Marka soo bata soo yaca. Halo, asalaamu calaykum. Moha Cali Awad waa ku salaamay bo. Waa kaa qaad akhi seeta. Bo waa ku fiicana maxaa haysaa qadar ku soo waxyaa. Maasha Allah. Aniga ninkaas yarkii hore hadda halay si fiican u dhageysanay walaal. Yeah. Waa naqiila geliyo. Yeah. Ninkii hore ninkii ugu horeeyay. Ha. Ninkaas si fiican buu hadlay. Horti ninkaan wa salaamaya migreen laakiin si fiican u dhageysanay xaqiiqdu u sheego ummada Soomaaliyeed. Marka daan waxaan ku darsanayaa un aad baan horti ku salaamaya adiga inta daawanaysa dhamaantiin. De waan la soo dhaafay dhageysanayay kariim hadhow farta soo taago ku soo qabanaya. Marka waxaan leeyahay de ummadu meel kasta ha joogto kala waa walaalo waa dad la dhashay anaga xaggaas wax halkayna badi waa qaran lahayn dhigay oo matqaan Yurub iyo Arliga noo qaybi waa qabiil. Abdulkarim ku soo waayay hindi waa ku salaamay sheekh gare baa inaan qabiil kana ka baxno aynu inagu midowna dhalinyar ahaan oo dalkeen dadkeen u tashanaa oo kula tarinaa ummadaas warniyo Soomaali horta mar bay Soomaali sida timahaas ugu yeelan ay isku ahayd mar bay isku taalay ma faan timahaas wax ugu baxeen maanta Soomaali ay xurriyad qaato oo gumaysigu ka dulkaco baan jaraya timaha inta ka horeysa ma jarayo aamina muuse weeri asabay madax saarsatay anu timahan maanta Soomaali guul gaadho baan qurbahan isaga tagay maanta aan jaraya haday halka tagaan hata jarmayo oni waa asamta isba qabiilka bare ya hadaan marmar ba maraa soo gashaan daawadayo marmar aad qabiil halkaa mar aadida wax saraa daawadaga maxaa kharibay waa soo noqda hadda wixii hadda waa iska daaya waxaas waa ka tiransula hadda bajkan Soomaali weyn aan leeyahay aan ka hadlayaa maana walba Soomaali weyn baan ka hadlayaa hadda qabiil iyo waxaad waa nothing waa fuck shit weye ma fahan uniyo waa ku bishaaraynaya hadi congratulations mar hadaad waxaa kasoo laabatay ilaahay qalbi ayaa ka sifeeyay maanta waxaan ogaaday in qurbihii laygu bahdilay oo la yidhi jinsiyadaaduna ma cadda lagumana yaqaano eritreyaanka wuxuu kaa uray in iyo kiyaatigiina uu ku qaato 2-3 sano sharcigii shaqadana markuu sana joogo uu helo ana lagu leeyahay lagumaba yaqaan markaasaan waxa ku yidhi nacala qabiil iyo waxaamay masoo tahriibin lay ma kuyim may masoo tahriibin maya anuu yuru ma joogo anuu yuru ma joogo waxaan joogaa arliga ilaahay kalaan joogaa maasha allah maasha allah wadake waxaan joogaa shiinaha meel soomaalidu u taqaano maasha allah meesha jaamacad baa waxba laga bartaa meeshaas inaad wadanki wax u baro oo wadanki ku noqoniyo wadanki wax bedelniyo dadkaasa wax bedela wax barteen insha allah bismillah kana saa dadkana fursad baan siinayaa insha allah dadkana in wax la barto ama yurub hal la joogo ama meel kale ayaa sii sheer gare brada barahaj ku waxsan tahay assalaamu alaykum abdi wali siyad boo waxa kana ku xigtaa ku soo qabanay in kana soo qabanaya barnaamij kala sheer gare hooy qof aan sheer gareyn oo meesh ugu jirmeysid wacda la waska ka saaraya blog baan ku saaraya ugu blog ba iga ka saaran wax ku qof aan sheer gareyn barnaamijkan oo ila shaqeyn oo saaxiibkay ahayna tema qaban si Cabdikariimo marka qof aan sheer gareyn barnaamijkan iguma jirayo waa iska saaraya dadka Cabdikariimo ma qaban si boo waxaan weey marka qof aan sheer gareyn ma soo qaban si halow qof soo qabanaya qof aan sheer gareyn waa iska saaraya waayo waa bila respecti waa bila interest qof saaxiibkaya de ma qaban si Cabdikariimo maxaa ku Cabdikariin akhay blog bi ka dhacay blog bay kaga dhacay walaay halo ha assalaamu alaykum waalaykum assalaam nin baa blog kaga dhacay niyo yaa ee seeta ii warran barada seeta caafimaadkaaga oo fiican xaaladaada maasha allah walaal alxamdulilah mhm Masha Allah, adani salaam horta ku barnaamijkan aan wado waa barnaamij fiican faant.
وانا كو هنبلينا صاحب سدا وانا اوض يركي علي هاي صاحب كين وسلام يا سيغن ويركي صاحب كي البل اسلج جوجل فان على اخر يركي يركي كسي هوري هذا السلام يا صاحب كي رمش كاسا سوشيال جري اسار كم فان ما شاء الله صاحب رمش كا ودنا هذا وين ايو ايسا من فات صومال ان شاء الله قول ورجينا صعب ترى لين رضنا الله إن شاء الله ودك هاي على الله أفتودك وحكي في عمل أنفع قربان أمر فادي أنا جاتي ودك وحكي في عمل ودك على الله أفت الله يا صح وعارف في عم برادة أنا قاعد جوا دبي جوا أنفع أرك أصحابنا والسلام على المنتين سعفك سقاسنا على والسلام عليكم وكو سلام أنفع سلامو براد سلامو صاحب دكتور آنسين أجانس إن شاء الله مركا قف شكرين بيجوتشري ميشان وقف كلام سوق أبني أنا فرت أسود أكتب برنامج كنا لباتن قف كريم وشيء ده فرت يكون لباتن قف بقول كي كسي شر لباتن قف ما مو أنا تاني يوم مبكو يلا ما جوي ساعة واحدة بشان بقول قف إن دامرس مركا سو ماردو مدي مدي كفيق بيجوتشدا يمدي مدي كتاك يمانو بهذا اللي يدور عنا مالين بحكي لك بتشدو علم جنين أو كسي يا علم إسيا بعلم جودي خل جودي نقطة على غيري وحنا نوصل على يا علم إسيا يا هي يا علم إسيا أو نبى بلوجا قدر أو كف محسن أو كفران إيش هو الشيء اللي سلوا كفر بلوجا عبد الكريم داود وكف ما والله صاحب كي والله وكف ما هي بلوج ملو قدر عن كلام من يوم أبهان هلا كويان بلوج بعاوي قدر أي كف ما هلو هلو قبو Gaboria. But I'm Kishkari Hoi, son of Bata. Hello. Salam Alek. Alekum Salam. Muad Dimakum Alai, Salam Alekum. Alekum Salam, Sata Brav. Brother Wafi Anna Hai and Bramishka Orte Wang Salam, Salam and Afmati Oya Kor. Yansai. يا برامج يا ود والله يا برامج ادي ادو قيمه بدل ما قرت وكسو دوين يا صاحب نين موادنا ماتاي ددكيس ايد waxaa weeye dalkiisaba u danqanaya een ilaahay kula garab galo anaguna intii tabartayada waxa weeye een waanu ku garab taaganahay ma garat een waa sida sheegtay deeniyo hortay dhalinyaradii way wada taariibsa waxa weeye qurbahaas iska yaacaysa waxay ku hayaan male kuwa beerta ku jiraan waa silcayaan waa rafaadayaan een deeniyo horta dhul suushay dheef male ma leeyahay habeen dhixitin mooyaan ma garad waa sax waa run een daraga siyaasiyinta ay wadamada waxa weeye gobolada inoo maamulo iyo wadanka ba waxa weeye een in hagaardameenayo waxa weeye de een waxay wada noqdeen mid waxa weeye Itoobiya oo shaqeynaya mid Kenya oo shaqeynaya mid Reer Galbeedka oo shaqeynaya ma garad asax run markaniyo soo marka hadda waxa weeye dunidu way hormartay Soomaalidaana waxaynu ku jirnaa wali muruqaynu tijaabinaynaa inaynu in waxaynu tijaabinaynaa Reer Reer uu ka adag yahay ma garad marka waxaan leeyahay een sidaas oo kale Ilaahay dhalinyarada Soomaaliyeed ka wada dhigo een aqliga iyo fikirka sadiimka ana saaxiib maana oo salaam ma garad hayo salaam ya brada adiga doomaasan haya wareeda een bashir wadeen bashir wadeeni oo malihiis brada maxaa ku dhaha bashir baan soo qabanaya wana caaw blog baba iga ka dhicila caaw nin baba blog uga dhac saaxiib sheer gareya barnaamijka soona batahoy qays wa ku salaamay barnaamijka la sheer gareeyo wallahi billahi qof aan sheer gareen oo dadka gaarsiin oo saaxiibkii ahayn meeshan waa ka saaraya tiina ma caawo nin saaxiibkii leeyahay blog ga dhacay sida looga saaro marka blog looga saaro ii soo sheegay ii soo qora blog aan ka qaaday waa ka xumaa wallahi billahi bashiir oo kale hadal gacanta kaga dhicilay waa sigtay oo bashiir wallahi wallahi waa sigtay billahi dad igu qiimo badan baa jooga meeshan nan blogana wallahi ma jecliyi billahi tullah marka bashiir oo kale hadda gacanta kaga dhacay laakiin saaxiibkiisa Cabdikariim Daawud aa wallahi blog bay ga dhacay waa ka xumaa aad baan ugu xumaa wallahi Allahisa askariga Soomaaliyeed qiimihii iyo qadarintii uu lahaa iyo maanta bahdilaad adduunka u taala iyo sharaf darada maanta adduunka u taala
iyo magaxxumada maanta kuu taalla, iyo haybad darrada maanta kuu taalla, iyo sida lagu adduunsanayo maanta, iyo sida maanta u tahay qof aan jirin, aadna u ahayd qof jira, wax la isu qiimi kara maaha. Maanta diyaarada qaada lagu raranayaa meel walba oo Soomaaliya ka mid ah laga dejinaya, intaasoo lacaga laga celinaya. Kenyaatiga maanta shaqadoodu waa intaas, inay kaa shaqaystaan, imisa ka soo degaysa, imisa ka dhoofaysa maanta. Maanta ayee ayee shirgalay barnaamijka maanta waa gunnimo. Waxaan ku jirnaa waxaasaan baraf dhex joognaa, iyo qabow iyo hoog iyo ba iyo balaayo aan dhex joognaa maanta. Halkaasi aan noodumaysa maanta inaan joogno, iyo barafka Morgan. Haa, kulli shirgalay adiga askari miyaad ahaan jirtay? Haa, askari baan ahaan jiray. Haa, askari baan ahaan jiray. Marka waxaan kuu sheegaa, marka askarigu qiimaha iyo qadarintu lahaa halkaasi ku baabaday. Markaa askartii Soomaaliya iyo xoogii gacaankii dalka Soomaaliya xornimadii, Bashiir obo ma aqaan ma qaban, sigaa soo qabtaa. Marka caawa nin baa blooga dhacaw ma fasaxanaya, saa u raadiyo ii soo qora si blooga looga qaado qofka. Marka niyahow walaahi billaahi watallaahi waxaan ku yidhi maanta barafkaas iyo qabowga subaxdii, markaan barafka iyo qabowga habeenkii guriga markaan soo galo waa hiigtar baa shidanaysaa. Haddii aadan hiigtar kaa shidana naftaa kaa baxsa, bannaanka waxaad qabasaa saddex jaakadood baa qabasaa, gacmaha galoofyaa gashanaysaa. Waxaan ku yidhi ee bannaanka nusaac ma taagnaan kadib, guriga hiigtarka haddii lagaa baktiyo intaasaa noloshaadu ku egtahay. Maantana Soomaaliya meeshay aragtid baad xasiganaysaa, seexanaysaa, meesha reerkaa rabtaa u tegaysaa. Halkaan male naxariis iyo asxaan male, naxariista iyo asxaanka male, qalbigiiba ku madoobaanayaa, qulubti waa ku guureysaa. Waxaan ku yidhi adigo dhan baa waxaa noqonaysaa qof kale, qof maqan baa noqonaysaa, maka joogin maalin iyo habeen, stress baa kuu furan, buuq baa kuu furan, waa bilaa naxariis. Waxaan ku yidhi halaaga yaalla haddaan ogaan lahayn waad yaabasaa. Waa cimilo kala duwan, maalin walba wax la kulamsa cimilo gooni. Haye kusoo qabtay baraada cabdikariim iyo bilaawe. Haye qabo marka caawa wallaahi bilaabta waa dal tabiyo, xoolu markay daranta u baahdaan oo xoolu ay daranta u baahdaan ma qaban. Halo kaasa, waa ku salaam, waan kaa qaaday masuul, waan kaa qaaday seeta nunu kan nima garanayo oo ogyaaniyo roni kareen kula hadlayay loo hatan ku gartani waan ki raac al maxamed niyo ii warateeta ma haysa warkaaga. Halo fi aad seeta, ana adeer ku aan u malaynaya hadii aan isku adirsane ma adeer ya, ana adeer ku ahay halkan. Wax hiiraan ba ka salaamay halkan hiiraan hiiran beer doono ciyaalkii yar kaan soo korin jiray wey. Aygu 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 ka bilow wallahi, isaga iyo ka mid ah, isaga iyo ku soo iyo Bashiir goofana mid ay dhahan iyo langaaba caanaha keen jiray galo wey. Ah ruu ay hasha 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 hasha, oo ku amaana maal walba ku amaana wallahi. Ruu iska kaftana ina goofana yar ka waa wulash yar yaraa ina beer doono iyo kulli waa qana jarmalka joogana barnaamijka horta aad iyo aad baan ugu qanacna, ma garatay? Waana soo dhaweynaynaa, soo dhaweyn. Meesha dadka iga jooga iga tiiriya meeshan, iyo nin walba qolo walba qoladiisa u maalisaa ma ogtaa kuule. Amigo ku maalin weyn anagu sheerka ayaan kaaga aragnay, sheerka iyo intaas ma walay maya dee niman badan baa ila shaqeeya halkaas jooga, dadku isku mid maaha ma ogtahay. Qol walba maanta waa la kala baxan, iyo qolo walba qoladeeda taageedhaa maanta, ma garat? Way ogsoo qabana sheergana, wax fiican ka hadal mar walba, wax fiican oo waddanka ma aragta wadanimada ku jirto waa inaad ka hadasha, ma garatay? Daadar maxaan waddankan ahad, maxaan ku haynaa meeshaan, maxaan ku haynaa meeshaan, qalbi madoobaad baanu ka qaadna, wax kale kuma haynaa. Waa la noqonaya maya qalbi madoobaad timahaas maalintii Soomaaliya xorriyada qaataan jiraya, ma fahanta? Waawreerulemay jarjarjar baan ku yiri timahaas maalinti maanta Soomaaliya xorriyada qaataan jaraya timahaan, ma fahanta? Ma garata? Halgamayaashii Soomaaliya ku dhashay kacaankii baan mahayn moogtaa, kacaankii barakaysana yaa, ma garata? Hormaya maasha allah, jamaadka wad baan ku yiri saa hawshan ku jirto shaqo fiican baad haysaa, ma garata? Waan gartay Germany, from Germany baa joogtaa. Meeshaynid dahaa caasimadayni goobaran qorano aad buu ku salaamaya ina beer doone aad iyo aad masuulka salaanaga ma arkee meelaha aagaaga joogaan halkan qolay ku jiraana wax ku dheerayaan. Haa warniyo, ninka waxaan ku ninka raacil maxamedow waxaan ku yidhi adeer
anigu iyagoo dhan adeer baan u wada ahay, qaybtoodo dhan waa ka abtisiga dheer ahay day haye. waan ku niyo odayaal waaweyn baan adeer u noqday maalin intaa isku abtirsanay. Waxaan ku yiri waan ku yiri niyo wallahi waa maanta kiyati baa kugu baaraya garawe meel walba kugu jooga maanta natin baataa qof soomaaliya jira mayid maanta xoriyad qowlna ma haysatid cidna kuma xintilaafsana halkaa makaa timaadid afrikaankii baa ka horumaraya wax walba shaqo iyo sharci iyo wax walba haday noqoto ma fahad ha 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 wallahi niyo da maxaa samaynaa dowlada dowladaantayna oo keenaysaas iska samir samir waa insha allah waa la gaaraya maron war la gaarimayo niyo inta miino iyo lagu jiro qax iyo hoog iyo bah iyo maalin walba lagu jiro cabdulla xalgaas waxa looga yeeryahay etoobiya helebel waxa looga yeeryahay etoobiya xaaf waxa looga yeeryay xaaf bal labaatan weynaan ciyaal bay qasayeen ya ciyaal heer cali maxamed ay qasayeen ciyaal bay qasayeen iyo meeyadii ciyaalkii cali maxamed ma ugu soo qabtay adeer adeer baan u wadaa soo gala wasakhii adeer baan idin wadaa meesha ya leeyahay la arkay waa yar saas noo qasan maalin walba niyo meel laga joogi laaya jarmanka laga joogi laaya maga adeer wuxuu faarax shugu wada soo qabo soo galay meesha soo buuxiyay dhe wasakhbaatiin meesha aan sunnineyso agarad soo buuxiyay may hadda wax la yorniyo nisara ku jira madaxweynihii baa ku jiraan la hadda gala ku yaaca ana soo qabanay adigu aduu barnaamijka saa u sii wad bankar saa u sii wad soo qabo markaan ku dhoyo soo qabo yaa hayaadan haye haye ayaad baan ku salaamay adeer aya aya haye yaan soo qabtaa sheekh dhehe cabdikariim khaliif waa ku salaamay nin qaali adeer caynu waa ku salaamay dhammaantiin dad badan ahzaab waa ku salaamay bow caynu xasan waa ka qaaday walaashay wiil miya bas waa gabar caynu magacaan wali maqab marka waxaan leeyahay nimayow nimayow taladu intay kula joogto baad wax ka faa'iidaysataa caqligaaga iyo maskaxdaada intaa isku keentid ilaahay maskax yar ku siiyey caqli yar ku siiyey wax ku kala karo wax ku kala fahan waxa khaldan iyo wax asxaan ku kala fahan markaasa waa gabar haye adeer adeer waa kaa qaaday soo qabo haye adeer kusoo qabanaya kusoo qabanaya marka waxaan ku leeyahay barnaamijku waa saas cabdi shire noo cabdi shire miya cabdi shire dariskaygaa miya cabdi shire qofkaas adeer ma qabanaysa cabdi shire waa keedi cabdi shire haye soo qabta farta soo taagta sina sheer garaya barnaamijka kusoo qab qof kasto halow asalaamu calaykum calaykum asalaam cabdi shire waa ku salaamay soo dhowow waan kaa qaaday walaalo mahadsantahay haye walaal soo dhowow barnaamijku waxa weeye maantay waxaa laga hadlaya waa ujeeddaa su-aasha waa soo akhrisad soomaa waa akhriya laakiin si fiican umama fahmin ciidanka ayaa waxbay ka hadlaysaa haa askartii ciidankii soomaaliya dalkeena difaacayay maantay qaymahay lahaayeen iyo maanta niyojabka iyo moolo xumada ku dhacay waa laga waramaya yaa ugu wacan yaa sakeenay maalin walba inta konton loo diro meelaha in lagusoo iyagoo inta lasoo carbiyo xoogaa la keeno markii soomaaliya keenaan in walba uu goortuu niyojabo uu meeshu raba iska aado ciidanka waan diraynaa lacagtaa u diraynaa de lacagtaa usoo ururiya u dira maxayna adeer lacaga soomaali horta waxaan ku yiri haddaynu soomaali nahay afka soomaaligana ku wada hadalno mar baan waxaan ahayn timahaasoo isku jira khilaaf yar baa dhacay waa dagaalaan galnay dagaalo sokeeye iyo kuwa dowladeed intaba way galnay waan kala tagnay waddanka waxaa jira hadduu 30 sano ahaado bilaa dowlad hadda waxbaba kama haysa waaba 30 sanama in la kala qaybsado buug baan akhriyay maan dhoweyd ingiriisna buugta waxa ku qoran soomaaliya inta waqooyi xigta iyo inta bari intaasa ha lagu daro etoobiya inta kale oo koonfur xigtana kenya ha lagu daro markaas iyaga ha laga dhex sameeyo shaqo abuur ha looga dhex sameeyo heerkaasaan marana maanta ma fahan war cidna ma qaadan karta soomaaliya iyagunba isfahmi leeya u duceynayna allah isfahansiiye nadar ha wallahi billahi tallah maanta haddii aynu intaynu wixii horo dhan oo dhan ka heshiino oo inagu wixii horo dhan aynu tartinocno waddanka wax xuduuda maba jiraanba waddanku dhan isku furaya wallaahi billaahi maantaasaa kenya iyo etoobiya iyo murugjab iyo qalbijab maantaasay qaadi lahayn kaase adduunkaba waxaa laguu ogolay meel walba ceerasha shidaal oo kugu jira inaad la soo baxdaan laguu ogolay ma fahanta
هذا لو جوسو شقة تجلي هذيك ميل ورب برودن كا عرق ميل ورب بدك تبع ماشي أقول لك قاعد بدك تبع حاجة لا صلا نعم اسكو مشغول اسكو مشغول من برا يعني انت تري كرين ما صوم على دو تري كرين اسكو مشغول هذو سمعني مع مسلمية يا هذو سمعني مع مسلمية سؤال شاين دوي دي سوما هي سوما لا كنا تقول يربح فريد سوما لما حاجة كما كنا ما يا هذو سمعني مع مسلمية سؤال بنك ودي دي سوما لما انا وصلنا في سوما لك وراه الله دي السؤال ده لما الصومالي وحبه ما قبل كده عنده عين ده واحد كده سقف ملك كبح الصومالي وكله ملا هذا السؤال لما كنت ده ورا لو سؤال أنا صومالي ولا صومالي هنا حتى أنا ده أظن ده حسي خلا قد قدر أنا دوني صومالي ماشي شكتوا الصومالي هون إن ندو عينهم بون أحسن هاي برا ذوق ما حصلت هاي سؤال شاهد وكذا ما حد عندي يا عدم بوك وسرامية هيا هيا يا سوق بتاع محيط كبد بيا كبد يا سوق من لها كبد ما هي نيو تري سوق بعدر وانك ما هي سود بتا صدون قفي مرسا شير كو قبطا بيا تتعال محمد ابو واحد هلو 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 السلام عليكم. وعليكم السلام عبد الوسيط اكو السلام ابي ساحل والله والله هرتا وحن لي سلام يا ملك استجوا سلام السلام كانوا كل سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكذا من برا أنا يا خيارتي شرقة مركة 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 لبعض وحاول يا سومالي وحنا هيستا أيان درو ينفسي يلباتو يوحن أنا وقع ما هي كوكان سن إلههم كفوقاني ما أنتوا حن جعلان لهنا سومالي أنت يسوت ما دو دي بس كوكو سومالي عشان شيء إيه ولا شيء oo inta la yiraahdo war wixii tagay tagiye maxaanu maanta qabannaa ilaa Soomaalidu waxa ku maamadaa biyo daatay maxay u daateen meel dabadeeda la qabtaa war waddanka min raas Kambooni ilaa raas Caseer dhibaato ka dhacday burbur iyo baab iyo hoog iyo baaba ka dhacay teeda kale anigu waxaan la yaabanahay oon mar walba maskaxdayda gelila maskaxdayda waxa gelila oo iga daadagila Kenya oo naqaano ay ku filan tahay 10 wiil iyo Ethiopia naqaano oo uraysa oo aan jahil ah inay maanta gurigeyga igu xukunto igu taliso aad aad nasiib darada taa u wixii mid ka yen igu talisay ni Soomaali ila midaba oo ila dhiiga oo ila dhaqan oo ila diin ah أنا أقول لك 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 أنا أقول ورنا ما كان قول لك انو خيرتي فرت انسكا قاد فضل الدعايه تشوجه يا انا اسكا قادنا مدح هل مدحوينا لنا هل رئيس الوزراء الصومالي فيدرال من هنا الصومالي ده اني هور هلو سو نقدو مغاله ولبا غوبل كه هيدا هن نقطه غوبراتور هلو سميو ورنا شرفت اني نسو علي اما سولوشن ده دي دلنيردنا يار يار كاي كا او اسكا دافه واحد هذا ارتاس مربي اهي لكن هدا ما انت افتين بان وابحي وان جوغنا وادر وان جوغنا ولي نقمتك ان جانس كاس جانس كاس ولي نقمتك حدين انو اسودني معنا اسوى ال امي سنين بقى هاي صدح يتواني بان ام لين ايام صدح يتواني بان ودن حريسي ودن بي حريسي صدح يتواني انجليسي يتلياني بي كاكعيين waxaan ku sheegaya Soomaali een waxaan ku iri Soomaali marbay mar ahay laakiin hadda meel walba laan baa loo kala bixiyay laan baa socota marka hadda magaca Soomaali aniga kaas kaas aan diidanahay laan kaas aan ka soo horjeedaa ba aniga laan baa wax la dhaha socota markan Soomaali adeer way kala tagtay Soomaali adeer aniga adeer laan kaas aan ka soo horjeedaa laan kaas waa cudurka weyn ee hayaa هذا عذر عذر كون مجده عذر كوي عذر كما هي لان يو ريف لان يا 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 قاضي كروي عذر كاس عذر كيا قاضي كروي سومالي دكتشيل كتشيل دلين يرا كتشيل كبل
dhalinyarada qaadi karta teeda kale. Waxaan ka codsanayaa aniga oo caawa safxadaada ka codsanaya nin walba soo gala Facebook live dadka kamerada iska qariya ee af soomaaliga ku hadlaya hal iska ilaaliyo. Waa Ethiopian lasoo tababaray, bartay luqadda soomaaliga, qabiilkii jilibjilib u bartay, ma garanaysaa? Hadba toobiga laga hadlayo ayuu soo dhex gelayaa isagoo ku kala fogeynaya dhalinyaradii ku kala fogeynaya. Marka ha la yiraahdo qof walbo live soo gala si loo arko, ya si loo arko, adan kamerada furo, kamerada furo, ila wejiga kaagama taala calaamada. Wallahi taas waa codsi, codsi baa ka codsanaya wey. Wallahi waa ruta wa fadan gabadha fadan leeya wa ujeedaa mafaalt. Dadka soo qoraya cayda, dadka cayda soo qorayana adeer rayaal yaa loo jawaabin, yaa loo jawaabin sababta af soomaaligan waa la wada bartay. Ha annaga meel walba afrika af soomaaliga meel walba kurdi ku hadla sa arka saayi carab ku hadla sa afkaaga adiga iskaad sidii. Naam aniga indhayga saaray nin carab ah oo af soomaaliga anigaan kugula hadlay iga badiyaba aniga. Hadda buu qurbaha hada arti waa diyaasa markaas qabiil wuxuu su'aashii wadi waxay taqo yaa tahay qabiilka haye waya ku baray baa markaas jira daarood waa intaas hawiye waa intaas isaaq waa intaas ايش رايك kawar qisa kale u dhacdan kaaga sheekeynaya caawa qisa kale kaaga sheekeynaya he suud carabi nin habashay la shaqeeya hay nin Ethiopiana habashiya maktabkiisa maktabkiisa iska soo horjeedaan wuxuu igu yiri hadda ka hor aydu samaxas la walwalaysaan waddankan anaga iskale waan idinka qaadaynaa bu idinkuna minority baad ka noqon doontaan bu yiri minority ayaad ka noqonaysaan bu yiri hala gaaru yiri waxaan ku tusayaari 1920 ku yiri haddaad soomaaliya maqashu yiri waxaan ku sheegay waa ben arintiis ma garatay aan la soo baxnu yiri batroolka hadda batroolka hadda chineeska nooqodi aan la soo baxnu yiri arintiis runtii weeye ben ma garatay arun sagaal markab baan soo iibsanay buu yiri halkan ku xireynaa buu yiri way soo iibsanay oo ciidanka badan 5000 oo ciidanka badan samaysanay buu yiri صح مقرن يسوي وزيرك تكلها سمي سنبير وحان سمي سنبير ننك جاميها عيدا كبدا يا مرك انت سوكا يا قادو يا 2020 لا لان ولا لان ولا فريد هذا المغلي نبير اهي صح ciida madiyada tikad wuxuu kulay ciidanka iyagu tikad kismaayay joogaan maanta haystaan buu kulay adigu meel kale ka hadlay waa runtiis yanma hodan meeday hodan qabadii hodanay naga tacyaarto caawa oday baa ku galay waa ku galay ugu xarooda wallahi billaah hodan qabo hodan ma qamanaysid nabiil sheergare hodan qoyska jooji hodan qabadii aa ku soo qabtay iga dac ciyaarto mu ciyaar halo xariga ii soo qabsa hodan dhiib la seeta odayga waxa uu weydiin wey buu meesha joog waaba ku haysto odayga yaree maashii siirayd buu salaaxanayay badaarta aa mid ba camera intii tustay life kooga shakisay luuq markaa si dadka luuqa ka hadlay iska ilaali odayga waa ku taageersanaa inaad rabxad nooga ceyrso wallahi ibla tan hadan dhiib war horta caa uu ku galay meel qoraalada akhri wixii dad odayga chaamii buu ahaa oday xaw ceyris
waxaadtii odayga waxa ku taqaana maada dhalinyara odaygu odaygu wadani u ahaa wallahi billaah, laakiin adiga odaygu qasdu wuxuu yiri, odaygu wuxuu yiri miyadagay annagii dhalinyarada hadda joogta haddaan isbiirsanno. Dhalinyarada والله بلا حاول قصة المسا حاول نصب بابي عبد هذا سوى الرسول ذرها حسين وحلا ده ترى بس سجى قضي سعودي كان شو جابه كوي غير سعودي قال له أبو خبوش أنه كان نصام مريم إلهي حكوا أبو جميع أضو أضو ودني وها ولا ورمتيو نو ودني وها فان ودني ودني محيط هذا غير يا بدي أذكر أذكر لفترك على غابر عاوق فلاشي الله يفك صوفريستي هي ما حي فلاش سوالي walaal aan waxa la yaaba dhalinyaradan intay girdigood ka soo wada baxeen dhulkii markii qabowgaan fatada mid walba uu ku qabtay oo baraf ku dareemay wuxuu la soo orday wixii uu rabi meesha ka waayay wuxuu la safirtay Soomaaliya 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 qofka ugu yar oo ka soo tahriibay waa 30 jir 30 jirna ciidan mu noqon lahaa wadanka dhacsada waxa soo wada tahriibteen xaasha la anu kama soo tahriibin wadankayga anu u baahan hadaan batagayaa ma ka soo tahriibin tahriibna kuma imaan yurub هذا هو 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 ما يقولوا متشوكتي قربها تشوكت أف قربها وكحنا قانو غين والله لما تشوكتي خذنا عيارت إجدا هرت قمر البرية تلو قطع ذن كده ريمي كودي لو أضيق راي حرام هذا بحنا وقعير نسي على أضيق شك أضيق يا دلني يرى ذا كلا أنا يا دلني يرى آخر سمة ويتو آه هذا لي والله بلا أضيق أضع نقود راي بحنا كل وحشون السمتي ولا لي مفهم waa ay xogta raano adeega adeega waxa ku qoslay timaha yar soo salaaxay soo salaaxay iyo markuu yar dhalinyarada anagoo kala doorti waa dhalinyaro maalinta ma faan waa bii ku odaynta leego life isticmaala facebook isticmaalay facebook chat leeko weyn ba soo qabad oday ka weyn mar dhaw soo qabanaya koodi odayaash doon saxar xar caawadayaash shaqadantay wiilasha yar ka xigo laga waa aw oday weyn ba blog iga dhacay wallahi billaah waa ka xuma caaw saaxiibkii meesha kala kicin lahaa ya maxaa blog de ka soo qaad gacantu saas iga dhacday ma ogtahay koodi de ka soo qaad blog ka soo qaad hadda magala hodan meeshaan golaali horto anigu caaw ku hor kuma soo qaban meeshaan waxa ku jira 4000 iyo dheeraad qof baa ku jira ma faan 4000 maxay tahay sodon ba dhaaf my life ما فهم ما قام ضد كان وضد نعرض ما قام ماشي وضع من عيال حن حن وقال كان رجمد وقال روح على روح داد سياسة هذا اللصق شر أرن الله دو خارج عد كا كهذا والبوسك أنا بفنان هذا دو خارج عد كا كهذا المحيطة يا ما قرأت ما فهمت غني ألو ها meeshan waa lagu ugu haystaabe ana leeyga soo galay meeshan yaan soo wacanay tola meel haa hadiiska akhrinayna heeda leeyga soo galay waa lagu ugu haystaa hodanay ma soo diyaariyaa waa adeygu waa reel gali halkaas igu soo qoray dhalinyar aan anigu ahay suba jeedid maana adeyo biir dhalinyar adeyri ka raalla oo sharafo بضحى عيابات قوستار ايقر الله وكدوضي وكاس تذكر حيكي هوني والله بالله في دماغ في مصورة تعب يا قص با نقوب بلوضي ايا قللاص ايا بوق با نقوب بلوضي ساعدة ضوط با نقلي انا قم حنقص حبا حنقص maya odag fiicnaayo saaxiibka ayaa suu noola joogay ba waxa soo wuxuu arkay manaha quraalkaaga ana ma si akhriinay koodi odag ma akhriin karaan waxaan jiraa kol kuliyo qana kamaduu
والله بالله سلام كيسر وصاحب واكو سلام قرات سلام باكو تاجي قالي حبت سو دوي وكا لايف كان كو بدنا افرتن بو هدر كحرمي هاي وضياش هدا تسوق بو تلاي فوتو بو تغي اسكي لالي هذاني وحن كل ماشي سيكا لكي عبار كودي هذان دتك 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 يرك عشق سوق عشق ها لغان كالاسو هاللي هاي كواري تذكر وين تانو هذان ما قعو يو قلو من هذان عشق عشق ها ما قعو يو ولادي هن النادنيني حي تاشا كذا نادست وبن النادنيسي ما يا دي ولوشي ذا مقع ناس بقول ناظر سوى هذو بان النادن ناظر قارن فهمي فلاش فلاش كاسمع فلاش كاس او ديد فلاش عادي ما وحلو سكور وي وضياش هير اقشيد با ذات كاس وكلا واتش على وضياش قرا موقتا قرب عاو اقام مقان وضياش قرا شنو فاد ما خيرا قبول له فقل يدعا وضي مو احين دالن يرو احانينكي انا حقين نو قطبو دا اضي نو مين نو حرت اضي نو سوما وهي هنو بلو اكو سو قلي اكو ارجي ما اضي فنحان بو اضي ريمي قالوا اها وو اقبالا يحطب ديو سو درسوي ويمقلا يحط يا انا هرتو ايو تشيلا سوما مسفلو مسفلو بايتا يا ماشي ماشي هذا ضد بلان بابا كوكو هاي ستو انا ذيري انا محا انا قصفت كوكو هاد جي سوا كان هذا يا يا بو سوق يا هذا بابا كوكو هاي ستو مفاد يا دتك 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 ها هم ايما يا ذيري ميد والبو هذا بابا كوكو هاي ستو معان هيس نو مقاد الله ما قاعد أي من يا صفر هذا يا أم أيمن ويا الباب إيش اللي صار كلامي شو فاح وعقل هذاني ماشي القفل بقول كل يا هذا ما كوه يستع قرن وايد ضد كان وحيل والله بالله والهذا ديالوقة كل هذا ذاك كل هذا الكلام مفهوم هذا ضيق بك عير سيف كسر هنا معنا أنا كتشرير همان والله يا شو سوق قام هذاني قفك على بعض وكوح جان كارد جاية برنامج سي شير كره كودي هذا سي شير كره صاحب سجل تيرن وشير كيتو منان هذا شير كره صاحب شير كره يا صاحب قد عيارته لغة كاسو هاد قفك على بعض وكوح جان قناة صاحب هي يا هي نسي كاملة عويدت كي كره يا عويد كان عمر رير وقوي عادي معهن يا رير وقوي شركليه يا رغوي قف كان رغوي شيء ما حي مرسل موفو محمد موفا موفو صوتي لعمش لما زبد كلا يا سوقطه ايمن شركلي ايمني ايمني واحد كل والله ماشان ولا سخلطه يا الهام كل عدد بدن بلا خلطه يا فلاش بي فلاش اودياش وي عرن وكواس لو قيتان بنج بي كرن كنتر بنج بي كرن اودياشي وكواس اودياشي من قعيز قبل هذا والله محشون سميو اودياشي هو وين شرفت الهام من قعيز waxaan ku gabadha ma bixisoonay sabxishoodkeed waa wii walaal Ethiopia ma meesha ku jiray iska ilaali af Soomaaliga bartay isoo qabo ayman oo soo ayman imir hidiye walaal maxaan ku soo qabtaa mari hidiye day wuxuu leeyahay ma soo qabanaysid ummu ayaan hees maxaan lama qaadayn ana hees maxaan qaaday amba baxay socodka inaan eeba igu dhigay adiguna amiin tahay ya ma fahanti ama aan gal hees soo qaaday maalkii daraartii asarkii mamooyiga dad hargeysa soo maray hadiyaday igu dhiiba aha yaa soo qabtaa dee ee siyaad ba maasha allah qofka soo qabtaa aniga soo qaba ha adeer wuu soo qabanayaa tigi qabo aheya salaama هذا هو ما شاء الله وركيسي هذا في عن عافمات كاكا هذا هيدا عاوم عقوس أبسين برنامج يد بقي هذا أسكرتي سوماليا لترجع حوق ذلك سوماليا إثيوبيا عشان هذا أقولك شري يا نيجابك كل عي ما نور بقى نيجابك كويس يد بعترى هاي سو برنامج عقوس أبسين يا كودي وقرتي marka xaaladu waa saas meeshaana waa la isfalaashiyaa wiilal iyo gabdho waa isfalaashiyaa flash bal isku wada caaw waa jirtay magaalada aha marka adigu waa u jeedaayo nin waxa tahay muqdaro meeshaas u jiro oo fiqi dhana tahay ma fahantay waa jirtay waxa samaynaa iyo kala diis haye dee fiqi dhan baa tahay marka aan u ta ka hadlay aan runta sheego ma fahantay haye inkastoo aanu
inkastoo hadda anigu aan go'i shaalka soo gatiyay macawistii iyo matoobadii iyo kabi santalka iyo aan hadda socdo umayma igala hadal umayma igala hadal message bay soo dirtay ya ninka shidan ninka shidan ah shinnaant ma dabaana anu way dansanahay aye ana marka heesa iyo waxaan maqmaqlay waxaan mooday in la heesayo de anu maana siyaasadda siyaasadda iyo waxaas waa layga badiya anigu ma dhexgala askarina maahi heesuna waa jaabil codkaaga tijaabi caawa shiina cabdideeq baan arkaa xaraamigaas asalaamaya shiina cabdideeq ma baad warbeeshan 4000 dheeraad baa ku jeelay waxaan ka aqaanaa 100 qof waxaan dhamayn waa gartay laakiin dad badan baan balooga habeen dhowe 500 qof baan balooga kowdi haya marka waxaanu celinayo barnaamijku waa saas hoos buu usii dhacayaa garan waayey beesha dad xaasidiin iyo dad jawaajis iyo balo dhan baa ku jida dadkan waa la buufiyaaniyo dadka waxba loo sheegaayo maaragtay runtaa loo sheegaa military iyo soomaaliya kula meeraysanaysaa dadkana waxay rabaan inay ilme hebel iyo heblaayo hebel iyo abba reer iska horgeysid ma garat masaliid bay rabaan iyo iska horgeyn iyo dabcasana waalantahayni war dadka waxba looga sheekeeyaa way fahmayaan ma garat qabowna waa iska jiraayo ya xaaladu waa iska badan yihiin wallaahi bilaa xaaladu aad bay u badan yihiin xaaladu aad bay u badan yihiin ma garatay marka waxaan ku alxamdulillah way soo qorasay hadda laga kacay wiil diinta alla kaasar ma garat ha alxamdulillah naagaha saqda dhexe alxamdulillah soo qora ma aragta ma naagaha iska ilaali habaar bay qabaane taag ma aragta midnightka saacadaha dambe wixii maaragta kowda xagga u dhaafta alxamdulillah soo qorta blok ku qaba hadday kugu jirto ingarat maalay casharay dab casar u baahan yihin aniga waa dadkaas waa dad maaragtay iska dad naxanta ka gaashaantay wey ma garat iyo barafkan dad hadda yurub wixii yurub jooga marka de waxaan leenahay barnaamijka sii sheer garay dadkiinaan meesha soo farfadhiya hala shaqeeyo mas-uulka maaragtay heesihii iyo jacaylkii iyo maaragtay aduguna dadka wax ugu tuur asxaabtana soo dhowe ya maya meeshan waa la iska leeya caawa flash baa socda ma fahanta garatay marka militarigan iyo howlahan siyaasadan iyo ka bax qaar baa timaha isoo weydiiyo waxaan ku iri timahan maarag adigi baa tinta la baxay sidii inaad duurka ku jirtide haa dee timahan waxaan kuli awoyaashay awooy xis faarax baa wuxuu yubiyey hadii ilaahay kun mayo warniyahow alow yaa doqon dilo carara xagaa xiiro doqonna ha u sheegin isagoo meel marayuu odagu xaajisanaya ciyaal ba arkasi waa tuuriye usoo noqdo ula dhaca markaas xirs faarax u ciyaalka maxaa u dishay tele wixii xumaaba gartay wanaagga maxaa u diiday ma fahanta marka waa garatay ma fahanta marka saas hodan cashri ugu qorantahay soo qabo waxa weeye mawlid kalfogaldi hodan cashki gabadha ugu qorantahay soo qabo gabar adeer u tahay halka kan salaam masaniyo arwa inuu wada salaamayaa dhammaan adii asxaabtii inta kula joogta ma garat barnaamijkan sii sheer garayaan leenahay de wixii in loo heesa rabana meeshaa soo galeen naga u heesayna galado mawlid fagalado marka waxaan ilaa barnaamijka la sheer gareeyo ya hay-ad yaadar waa luqad dama saqda minnaadka dama kusoo qabanaya sii sheegay saacadaha dama suraysarinay ya soo qabta maxay sorry life afriya bu maxay tii buku toqon maxay tii sorry life afriya ton buku noqon maxaa afriya tona baaya sheegaysa ha afriya ton qof noqda soddon qof baa daawanaysay afartan qof iyo wixii tagay nacalaa wasaaraddiina ku yaal maxay ahay ladan soo qabo iyada askariyad ahaan jirtay been wayaana askari ahaan jiriy askariyad ma ahaan jirin meeday tuu soodantaa sheegay waa ka hodanay odagii baa iga caydisay wakaas imtixaan baa taa waa lasu soo diray barnaamijkii hadda waka intaasu maraya haddana waxaa rabay inay daawato 500 qof laakiin beri baan kala soocaya dadka habeen dambe ilaa beri ilaa habeenka ku xiga ilaa labada maalmo heldayga waa balooga iyo qof aan aqaanaa qof kale dimayo laakiin caawa saaxiibkii lilaahaya balooga gaga dhac
كارب عاود يلا يا والله فاضي والله ما كفر صنعو هذا يقفر يا مركا وحن لا يحي هذنا يكسو قبن يا هذنا محل هذا هذنا واكاسه قد كان سو قبت ما هي والله قد كان سو قبت خذنا ما هي لكن بالك واسك حدا حك وضع واحده بالك والله واحد حدا تي واسك حدا ما فهمت كوي تمنقف مركا وحن لا يحي dadka meesha ku jira oo faa'iido ima haysan wanaagna ima haysan qaybtiin dad fiican ma tihiin dad xun baa ka buuxa dadku isku mid ma aha ma maatan qof walba waxaan ku 4000 halka ku jira iyo 500 mise 600 bari baan kala shaandeynaya bari baan sa u kala shaandeynaya wallahi billahi bari baan sa u kala shaandeynaya inta wanaagsan waa reebaya inta xun waa blog dhilid iyo blog baan isku daraya ma ba arkayaan wallahi billahi war facebook dadka ku jira ilaahay maxamed samiyaan ku dhaartay maalintii asbuuci waxaan qabilaa midal 22 qof 22 qof 3 qof hadda markaan ka baxo 6 qof 7 qof baa saaran oo codsiya meel ay inna kama aqaan inta ka aqaanana wallahi bi 700 qof ka dhamaay ma aqaan bira ka baxo laakiin bari baan kala shaambeynaya bari baan kala soo caya facebook dadka ku jira dadkii waa si yaraanayaan maxaa dareemaysa daray ila soo ila soo صابر عربو الى الصعو هذا وين يرادين ما يا بركه اه هي مس وحرب تضب حصلين ان كشكي جوج يا بوق يا ديق يا بلا ان كشكي ماي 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 ورنا عبد القادر عن طلب انا وحاس ان ابهي يا انا لا قبصدو فاهمل كيك طلب وفاهمل بلارن ان لا قبصدو فاهمل كيك او ميل ولبل دحبار قبيحي كان كوغو دحداي ان ان طلب با دال ان لي دهم يارتان او ادغا سيان طلب وهلكاس فاتحه لي غاسو تفو وهبين كانو ميد بري ان صوتو سمي يارتان warka sheekeynay iga tag hadaba isaga ka baqay wallahi abaay waxaan uga baqaa sida waxaan uga baqaa qof bil aadan uma baqo ilaahay baan uga baqaa laakiin qofka labaadan ka baqo waa abaay ilaahay baan ka baqaa laakiin qofku aan maanta isleeyahay ka baq waa abaay laakiin waxa ku sheegay maanta aanu hadaan ka sheekeynay baraayo iyo hoog yaba yaani faamilkayga waa faamil weyn de macano keen waasima dhow ne haati ladanay abaay wallahi wax soo qabanaya madax ilaahay ba tahay madax ilaahay saabiro oo meesha ka soo xoyna adeer inoo ka saacmeeyo life ma anigu soo ururo ladanay adoo kugu soo ururo walaal ma qaan halkan najaasa ka buuxday wallahi billa bal inta meesha dhab ku siisid baar inta qof ku jira waxa ku jira 4 kuriya dheerad ma ba aqaaniba wax meesha aan wajahay bal wax salaama ma baad magala waxa sameynayaa dadka horta soo galna kor buu kacayaa maxaa markaan ka baxna 12 ga manna kaana alla dalay wax gaarsiiyay xaram xaram idigeesu waxa isoo qabtay waxa sameyn ladan ladan cabdirsaaq naagta ay ugu qorantahay soo qabo maxamed fantastic wiilkaas abahay baa dalay maxamed fantastic ugu qorantahay waa doktor isagoo yaro doktor yahay ma fahan doktor faham balaaran baad ka dhashay maanta 84 nin baan la dhashay tan nin nin weyn baan iniga daabasho wana lagu xantay adigu public ahna soo dhignay public ma hadda walaal ina hadda maanta ju ka sheekeynayo baraayo ho ka sheekeynayo waa dhibaato laakiin kaba dhay sheegaysa hodanay ladan cabdirsaaq boo soo qabo inaan kugu dheer ma ba arkay ladan cabdirsaaq miyaday walaal ma jeedi bilaa walaal uu soo qabsatay wataasi soo qabay kulan qoraanay qoraan xasan abdi ba ku xiga abwaan jaamac fool ba ku xiga maxamed fantastic ba ku xiga qof kale ma arko laadan soo qabaa adeer muusitaad baashi kale joogtide taas soo qabtaa laadan cabdirsaaq lagu qorantahay walaali ma arko wallahi ma arkay bilaa daaya laadan ka soo taa lagu soo qabtay waa laadan tamid ay ugu qorantahay farta soo taa ku soo taa farta soo taa aan ku soo qaban hadii kale naga dhahna wareerini waxaan ku dal asar ba mid waxa ku tiri aad dal asar oo aw 10 ma jira miyaas iyo kii hore ka muraajacayse oo kugu soo celiyay ya ya hodanay bay soo galay waxa lagu rabaa farta soo tag farta soo tag hodanay hodanay sabir calab adeer si xus sabirow naga dahna waalin miyo hore si xuniyo miyo ina ma ina magacaaga sheegaa rabtaa magaca meesha ku marsay waa bugo ku jeeday wallahi wuu ku sheegay hadii kan hore si xun ya laan soogal soogal saax en sabiro saake markii ma taqaana saake markaa xisada ku jirnay baa waxaad anaa ma taqaana saake markaa xisada ku jirnay habartu waa tayle ma ogtay
أكو اللي بورس بموع يا أكو اللي موقت يا ساك حيصد ما حيا دادر حتى حيصد أكو ترسي استغل الله إذا نقوم سكاري أذيك ما أحد يا مولان أذيك أكو هذا يا أذيك أذيك استغل الله نقوم سكاري قور ما حيصد هذا برنس ما هتر بحيصد رات أنا قا أنا ديارة يورب وقال سما صورة تهربت وحكا لسوا معي كي يم ألبا صورة ديارة يورب وقال سما صورة بربر تهربت إلهي من كل أرتي بربر نوين عذيرك يقولد إن عذيرك يقولد يا يا وما دلت بالبعض يا يا إلا عذيري إلا عذيري تهرب نفسي لكم أسوح اللي قنانو مفعل وروتشي إلا وتشي وتشي سوى تهريب صوت شوي بيوكي والله بالله تطبخك كاغان مرقات فورا يا عربي ابو ان شاء فول با كميدا صابر با كميدا تطبل با كميدا كو جوابي رنت شيغيا مفهم هاي لي هاي لي هنا هنا نسوي بين انا مفهم ما قالت وي كبخ لي يا وي قودان يا عرفت هلو هودان قالي لدن ها لدن واتن لدن واه كان هذا سو قبت لدن لدن اي ladanay la anta dulka ila warego erka i dawaqo ka dawr san maye odo ak salaam maranu hoon ma hi ladan wi ladan ladan ha ladan ladan habza magaan hodan wa akhri setan fiyaane iwaran haye ninka gan dadku daaranayo نارت يبريم عمودة كالثارة ياي أباي والله يسوكو شيء ميش عمو حقو شير مطقانا تد بلا فائدة عنك قف مطقانا فيسبوك يقبو حيو ميش إساكتش ده مرحبا أنو اسمع والله بالله كوان وحنا نحسن شلسنا صاحبه ورقي سلام عليكم مدلين مفعند عبد القادر بعد دعوانا يا عبد القادر بعد دعوانا يا هاي عبد القادر كوالا لي سلام يا وحن كويدي ما بكران يا أبو قادر هذا وإحنا إيش وكشيله هذا بقول قف واحد رمي بقى كران يا مفهوم محال السمين محام إيش عدوك هاي سهاد بوايا محان كار الشيء كنا يوم محال دلب ولا كي هو يدري بس يواكو سلامي دلب بنو دلب مفهوم ولا مفهوم ما قرأت ما أقول ليش هرتا برنامج ما كان من التاني يا قف هذا الله هالك كشيله أي أول ياشي نجح عريسي ولا ياشي ما ولا قشة ميد والبيك عشان دلق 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 فأوضياش من الناس كعرر هذا نتاسو من سعر كارجس صوتورة هذا وماشي كم تجتمعي هذانا هو ينك عن حصو قريبا ناك حشون ما قع نوقا ك حلي ينك ورر نقطة إنه يقرم إنه حلي وحصو قرية إن مركا واحد كويل إيه يا مركا واحد كويلي أنا جو محا وح يا يا الله حشير يا قف كان هذا هلك هكسو هذا نقد هنا وان لوق مسج كان يقول سدري السنيو أنا عبد غادر خليفة هذا واقو سلام هذا المي يا الكراع علي محمد وسخضها مي فنون بريا ذكها عاي هي علي محمد عاي وسخ ويا عاي أنا هذا أربع نوض عاي كل جوده في درجة عاي هي علي محمد أولي ذا عاي وين هلا علي محمد يكوار هلا خلف يكوار هلا مهلا أيا وحلي مطقم هذا يا ذي حوجا وحايد كده حيان السر هذا ما هذا ما تجعله هذا نه مفعل يا امشي مياتني وفهم بني ذا امشي امشي فهم بذنا وهو ذا بلوغ يا بريمان لين يا بريمان كده يا بريمان قرحنا يا بريمان هذا كم حي كم هذه كم هذا أنا بقول شيء محوك شيء كيني أنا قرآن قاعد كم قرآن كم هاد كم هاد كم هاد قرآن الصور قرآن وحوك يري هذا كم عدى فان كم يا ماستر وهاي أنا كم عدى فان ميشو أنا هيستوري جا سوا آخر سنيو أنت سيرتي كفيسبوك يو كل فتيل سوا آخر هيستوري جا ما فهم لا إله وامشي وامبي اسمارين لا إله هذا أنا امشي بقى صور حتوس نانو أبجي ما أنا ما دبان بانا ما
MJ waa tahay waliba iyaga iska ka dhalay xataa qolo kale u maleeyeen miyey inay kugu reey abtiyihiin ayayda xataa u maleeyeen miyey qolo kale inay gashay waa ku salaamay moqtaal khali aanu MJ bay aanu in ma dhibaan aan ahay maxaa ka hadalsaa yaa waruuxa Facebook meeshii ma markaa arkay waxa igu hor yimid dadka waa xasuuqaya iyo waa leynaya iyo waa ka saaraya iyo biriban wada baabiinaya iyo historigeyga akhrista iyo MJ waa dhaxgeynta Soomaa hodanay maya MJ ma taqaana MJ war warka dhul bahante galay muxuu ahaa yaa dhul bahante galay maba aragna wax dhul bahante galay kee wey MJ yaa adeer woobaan waxaan ka xiranaa xuduudka woobaan ku xiranaa woobaan waxa ka daaya khaliif nagada hadda labaney maxamed faarax saciid maxamed faarax saciid waa ku salaam saaxiib fartuun aadan waxay tii gabadhaan maxay isla qarinaysa waa de gabadhu inays qaysi waa waajib waa aanu ma rabo gabar youtube kala soo dhigo iga heli meesaan walaashay faan faa goosh qadi gabadha alaan dheereysana wax gabadheed gabar baa tiri gabadhan maxay saqfartuuna abaayo dee maxaan aniga dee aniga gabar baa igu masaafartuuna waaisma soo saari karo dee mameeshase wejigeyga soo dhex dhigi karaa walaalay caadi wey bar hal marna tusbo ladani hal marna tusbo horta maya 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 sidii hore inoogu daa inoogu daa halkaas inoogu hay arta habeed dambe waxaanba bilaabaya gabar aan fejigeeda la arag imaaba soo codsan ka dhaba balog baan ku qabanaya ya hodone ladane eh abdul hayti fartuun aadan hayti waxaad tiraahdeen ciidanka hal waxay tiri fartuun waxaad tiraahdeen ciidamaan ka hadlayaan ciidan anaga qosol baan u dhintay wallahi ladane biiri abdul qadir walaalana qosol u dhintay anigiiba markaan meesha soo galay waxa iga hortimid haddaan wax qarxinaynaa iyo haddaan saaraynaa iyo haddaan cagta marinaynaa adeer iyo cali wuxuu ka hadlay waa maxay wararkan warrujuucadan gabar la yidhaahdaan soo dhex hadii khodon taas maartay walaalay imtixaan weeye leifkaasoo 42 qof daawanaysa intay soo dhex gashay oo dayaal ku wada xarootay nam bidaarta kuwa salaaxanaya si waa ka wada carar meeshii faan walaal khodon taas ya khodon taas marka muddo tabtaas weeye walaal marba meel bay intay ka dhacdeen horta meeshaan anigu waxaan ma taqaanaa inaan dad caayo una soo tirgalin laakiin dadka meesha ugu jiro dhan waa kala nadiifinaya abaayo waan ku salaamay ninkan ruuxda ah hanoogu filnaado wax la arko ruuxdi muxuu waxay sheegaysaa yax wuxuunsa fartuun baa kuu soo qirtay fartuun ma maqlasaa heda fartuuntaas ba garanba maya waxay tahay fartuuntaas hodanay meeshaan dadkan adaaga ladan iyo ninkaani waa nin hodan ay kaga degantahay war meeshaan jacayl haduu ku hayo maxaa ugu soo dureeyweydaadeer cabduqaadirow anaa adeer waa wiilka ida adeer anaa kugu soo xiraya mid baan kugu soo xiraya laan dheere faaraxsi waxaa tahay ma faan maan ya wariya makhaaxidan waa makhaaxi hodan u furan ba hodan waa walaashaydi hodan waa dad mas-uul hodan mugaalanta hodan mugaal lakin hadda walaal noogu meereystaan waa kuwa al isma qarin kartaan iyo hadda waa walaasa ugu meereysataa waa makhaaxi hodan u furan caawa dhagabadhi hadashaa waa hodan anu ma dhibaan baan anu ma jirteen ma ihi ma dhibaan baan dhul fahanteen ma ihi hawiyana ma isaaqan ma ihi ma dhibaan baan anu ah ma fahant ma garad saabriina walaal maxaa laga hadlirahaa saabiriina maaha jacayl waan idin salaamay after salaam maxaa laga hadlaya waxaa laga hadlaya ma taqaanaa casharadii ay maama maryum bixin jirtay ma xasuusataa ama ka garanaysaa walaalo yahalow yaa iga jara meesha tan walaalo anigu xagee ka jiraa iskama jiri aqaaniye ladani meesha wuu ku jiraysaa wallahi caawa waxaa ku hodani adduunka intaad joogtay maxaa kula yaab badnaa soo aragtay cabduqaadir ano ya oo hodan waxay leedahay ninkan waa isla soo tahriibnay maxaa ka jira
أنا ولا شيء ما إلفن إذا إلما تاسو وتفارم ما سوى تهريب يا ها هي ما يدي على ذي قلم يقول أكون دو قيسين بس سوقة يا رب الكمية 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 عبد القادر ومشان سير لو قبحا عبد القادر خليفة وقادر قبلنا سياه ويسوق وروحه تاعي ما كان حقيقة صدوه بان كتشر انت كورو تكتشر ميو سابرينا مليون وينو ما فانتي ليش يعني كسو شيء ده قبر سو مالها عادو ما فانتي كله قبر اسو انه قبر اريه سابرينا محايتي نين حوية كان رير بيدع أيام يا حوية محيتين قفة أنا محيتري نهار وحى سوق ده ما بقراني تذكر قريبة فرق بحر إلا قريو والله بالله عشرة ده طبعا عشرة ده كبرت وح كم من عمتك أنا نهار وحى سوق قرت كان مرير بعذيهم به نهار بنت أحمد والله يا لو أنا قبل عبد القادر والله يقول سوق هالك حقيقة تعبت عمرك اللي قبل حي والله ما أنا كان سهرين بيجري خلهم باب بحر كيسود احتاجتي أضلي شوف كم برد هذا هوشيك إذا وكل هذا هوشيك هذا وهذا البراسيليا ما هي أنا قف كسوق اللي هي بعديها الحية هذا يا يا ما بعد ورا ورا توقف مسوق يا سابرينا على عمد أنا كاتشر يا مركا fucking shit مسوق يا سابرينا لم حاول سوق ده وحام كمان صار ماني كان كقول عليه بحاجة سميرة محمد واقف سلام زودو أوغندا كيميد مالنا يا أوغندا كيميد بابا قرانا واحد أوغندا كي ولي كي بدأ جوان جوان دولار أوبا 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 لكن لحية مصر كور بس هو كايد ميسي لذا هذا هذا hello وغاز واكو سلام هوني هوني عبد الله واكي والوح انا بقرانا اديكو اديكا وددك لايف كاغا داوري سو دو بقرانا سو دو هذا صويا عشرتي وحا بخين يا دبع عصر سا سو ما تقانا دبع عصر او جوجل غشا هبنكي 1k او قفا داون جري بلايا كو حركت اذا ما ما غني با تاي بو خويا غني يو خشيغيا عبد الرحمن ادم محمد نو نكاسو آتش معا آتشو أو سوقبت إيجا تشيكادو آتشو أو سوق مانيا صاحب سيديقين واتهاي وكو أغهي لانديرا إناتي وكو أغهي سابرينا تانكس قالي لاداني عيارتي چوچي لاداني عيارت أديو هدن آميشا كوددان والله عيار ماها لكن مردو نين أضيو أدو كنتني إليس سنة چلا سوق مانيا أو چل ملكة چوغة أقون يهن وي أدابا أسرحوتي Somali مكيال يا سوق بتاع عر سوق أبو يا ويجاك ما هي تعب هي سوق بتاع هي وق سوق بتاع بالهذا كل جيب اللي ما عريني هذا الدي هي تجيب بال تبع السر إسكا ليك هلاو هلاو رياه ها السلام عليكم وعليكم السلام محاش محاك وايسا ماشي وحاس راسك شيخي سنه يمحان ويسو ساعدنا يا عدك قبل تشابه هلا سنه ولفو هيس كلها ماشي مهيس بقى اسوق الشمس السياسه دي وحاسا كهليس وحا ربان كهلي ادو وحك سدو سياد مخا ادو دكيج اشا وردي انو سياسه ام بقى قبينها كهليس سوري صاحي سياسه هي سياسه لفتي هذا قال ادو وحقي مامولكي كسو جيدا عزيزي محا قفك برنامج كاب كل مرك الله يسوق في قفك سوق ما تبى معي محا كخلدن كم سوق ما أنا قفك عن سوق بتويل بوها ما كل سوق ما قف يكون حاجة معها قبل يكون حكتين كبر بوما سوق ما بقى هديك أجرهم تايو أنا أجن سوق ما تبى معي هراء معي هراء آه معي هراء دي وحن تحنوي وحن إن هذا الدك وكرباشة مفهمت كرباش ميشان كرباش بان أخرى وحي إرب درا المفهنتي هبين كينا طوبكي سنجلادة ناقا هبين كي سنحوه هار هلوغوي ولا كرباش عمر بعد ربحكو لكن هادو اسكد دعيجي نوحوي هادا داني يرادة نمكي ناقا سيحوه يا موشيكي هبين واري وشيكك لأولي عراج مركا إنا ديرو إغاجر أفعرها أنوكو مجري مايا مايا
maya adiga lagu galmay adu wax kale bal barnaamij kale adduunka intaa joogtay maxaa kula yaab ku badnaa wallahi boo aniga wax ila yaab badan de iyo wax dar aan sheega ma garanayo kowdhe live kana de maba ka hadli aqaaniba kowdhe maxaa facebook awala taa marka ma iska xidhi de waan saa u xiraa qof adma xidhi anigu de waxaan ahay nin adigu dadka isaga sheekay qof wax laga faa'iideeyo baala yacni facebook dad baa comment usoo gala dad baa cay usoo gala dad baa dadaro usoo gala laakiin dhalinyarada soomaali oo dhan meel kasta joogto inay isugu kaamid tahay baa fiican awada sheekaysid ma fahan waa sax waa sax markasta lama saarnaan karo dee qabyaalada iyo qurun ma fahmaysaa war qabyaalada nagata marmar baa la garaaye waxaan ku yidhi marmar baa dadka gacan ku dhigliyaasha la garaa laakiin gabdhaha in loo sheekeeyo labada isbaranaysa in ilaahay isku dhufto inay awlaad kale helaan in ilaahay isku garaacay ubad kale dhalaan waa laysku mataqaana laysku faatixiya ya waa garta marka wallahi billaahi waxaan ku yidhi inaad horta adiga boos ma ka banaanya aniga boos kama banaana caadi iska dhig wallahi iska kaftan yaa meeshan waa public code maya waa iska kaftamaya walaal kaftan weeye ma fahanta ah waxaas la soo weydiiyo weyno muxuu saabirina na maxaa ku hadlasa ana ayaa maraa kugu yidhi anaa ku caaymayna nagaxsho gabar baa tahay anaga waxa soo qarsa u jeednaa ayaa soo galay birba meeshana wax caya lagu soo qoraya naag saabirina ugu qorantaha garan maye hay caayin haddii kale anigu jawaab deg deg aan cayda ka bixiya hoy facebookiga qof qof maya anigu waa baloogaa qofka cay dalan wallaahi bilaa baloog baan ku qabtaa waayo ma jecli qof cay iyo ila dara iyo waxaa soo qoraya baloog weeye ma fahan king salama samatar maxay tii boos kama banaana oo see ku ogaatay in boos ka banaanya adugu ma waxay ku leedahay boos baa kaa banaana gabar miyaa tiri boos kama banaana ayaadu ka banaanya umalaynaya raadi gabadhaa soo qabanayo waa soo qabanaya bal adigu igu suceli qof boos ka banaanya caawa raadinaya hodan iyo meeye iyo ladan xageebay aadeen gabadhaa ku soo qaba soo qaba saaxiib waa u daayay haye bal qof boos ka banaaya caawa raadina hodanay iyo ladan meeye nin yahow xuyi cabdi nin yahow hee waa horma naqaan waxaa soo qarisa anu maxaa naqaa qiqan anu maba garanay soo qabo kusoo qabayayaa soo qabtaa deeq muxuu yahay qofkan deeq cadde cadde cabduqaadir ano haye gabar baan u baahannaa soo qabanno oo barnaamijka loo sii daadihiisaa si alaabtii dabca sari maa maryuun hono hono hadal maaha bay tiri balaaya ku aragtay dhamaan gabar baan u baahannaa soo qabanno gabdhahan xabaar wadanaa wiilashana waa kusoo celinna wiilasha dib baan uga soo celinnaa rina baalka magaceegu hala fariyo boos muxuu tii qofkan yacquub adi dadka caydii ma aragtay miya ragga soo qaba haye ragga adaan kusoo qabanaa qaba waaye haye haddii wax ka sheegtay kingi yaa soo qabtaa halo ha halo asalaamu calaykum wejigaada ma tusiniyo waxaa kuweydiinaa soo qof kale soo qabanayo qof kale soo qabanayo soo qofkaa soo iska dhaaf yaa soo qabta qofkaa soo qabta haddii qofka ina arko gabdhuhu arkaan yani halkaa laga arko ragga soo qaba adiga ma ku soo qabtaa gabdhuhu arkaano waxa weeye soo qabo haye haye waxaa ku weydiinaya kuleeyahy maxay weydiineysa anu maana wayda baa ku dhashay halo waalaykum assalaam masul waa ku salaam waa ku salaam masul soo ma fiicna masul alxamdulilahi xaal aduuna meesha maxaa lagu hayaa meesha kaftan iyo sheeko iyo baa lagu hayaa barnaamijku marka hore siyaasad iyo buux ahaa waa laga baxa hadda kaftan iyo sheeka loo bedelay
مرك واحد رجع لي نيو ولقى هرت تعلم وصامر نيو هنيجا ها فعلي قفلي قفل هذا ارتب لي وحص وحص ما ارقف جري هذا ارتب لي واجد وسنجرين بلي مقرد هاي مرك هذا روح ساقي بس انا قريبا يوت شكلا لا الديري الهي مضح بارطها ما فهمت نيو وحن قال اني قبلها محي مركي ان افر مركي نيكو لبنا قودو دم امهالنا قوصر اقصو درا قبلها الصومالي دا مثلا بو يريه الموقتا نين افر قبا ويريه وما واحد الصومالي دو اللي يافتو موقتا صح كولي صح صح لكن قبلو مركي لقوصر او حدنا مركي بدو شوفت المرشو حدنا اللي قدب قوصر محي ودي دا نيكا اقام سير تايو عردوك اروك تايو وخارب تا نيه هورت انت بلان بدي واحد كده واحد مارتي قف الدبيعي وإلى كوا أبو ره هورت مصير كوا وشيء كده دمر كنا ده واحد مر والبدع ده ده قبر عن لجور سنة ده مصير أما هي رت ما هو ينات متر ده مقرد إيه وأنا واحد ده مع دبيعي وده حدا دين تشيك ده مقرد إيه قارن مصيرين نواد كده إنه ده سك مركي لجور سنة حال كده سك برد الحياة هاي وده هني كده أفلب كان haya marka inta badan waxay u badan tahay wax ee dabciyan aha ahaata hadana waxay u baahan tahay qof wuxuu iska dhaadhiciyo inta badan ma hortay naftu qaadata ama waqti marka dadka qaar waxa jira qaata oo yiraahdo ilaahay ta kuuroon yahay ee dadka qaar qaato yiraa waxan way dhacayaan way dhacayaan way dhacayaan ma jira ray soo qofku marku qaato saaso kale u qaato ee buuq badan macnaa iyo stress badan isma gelinayo magaras marka dhacdooyinkaas oo kala koos kareeya in ay dibtaas imaato magaalada ay kabar halkaan aan kugu haysta waxa la dawlku qorux badan luqa kala hadal sida oday wiilka adee wiilku qorux badan bay tiri nin baa xaalay maamo qortay oo arkay baa leeyahay kaas oo gacanta qabta ay marka sale war waa maamo maxaa ku dhacay si weey gabowday bariyay gabahay هذا ما أنا وعطيت له أول هذا لا الديرة والله بلا لا الديرة طيب واحد يحكي شو بتعمل كان هنا هذا واحد اللي حكينا مش اللي حكينا في تسي هرت سوق بالبرف كاس اللي حررنا ما قلت هنا هذا هل كان بوي لا يا أمريكا المالية كندا مسمارية مش عن كإيمين ولا جي إيمين شراء بالكاس ما قلت والله ولا جي إيمين شراء بالله أنا بحسوس طبعا مدوك باكتي أم مالية قال كعيب أنا لك إيه بنجري أنا قلت ولا يب بيل وأنا لك إيه بنجري ولا يب بيل معه آه لا كان هنا ذروية لا ماينس فمت بومريا كنتم بومريا ماينس أوب رضي شيبان أورتي شيبان واق سلام واق سلام شيبان قاس هذا ومديرو عذرو هاي أنت دي ما تعلم حرش يا آمين أمين نيو ماشان دد بحا الوسو دلدلي اللي يقان عاو لسوق قمني واقع تذكري لالك عيوتك وعمل محمود كشيفت لما انتو وارد بانو اهي كودي واقع دد بلسوق قمني عاو كوا ماشان دعايتك بلعبي نعم عايده ماشا وحي عمل محمود كريه ابا سوق قمني ساسان حين ماي ماي ما سوق قمني عيب يا وشيد يا بعيد كنا وداعين يا كده وشيد بعيد كه بعيد كي برينا وداعين يا هيدا بعيد كي بقول له متقع بعيد أنا غير ما أقاني بربر بعيد كاس ولا بعيد كي بقول له متقع مرمى توقرتاني هو حبرتان أنا غير واقي وعوض عواب ايوه رئيس بعيد كاسي شيبان كان بعيدهن يا بعيدهن لما تشتين ويا بعيدهن لما كان بهاش الرده وش يا قادر ما وش ها واك سلامي انا دل ميش انا تطبان سوق مريا تطبان كلا حسن يحاو سوق وعاو كده واتقار بضانا وحمصان وقول يكو حيرانا استريس لي باتر موت لده سوق واحد راوح يكو هيا طفعة وطف وقدم بداف ده اسكتوا في هذا اسكتوا في هذا استنت استال عادي لعين ماشي اقول لي صلي
نفسه انت الاسبتال عادل نفسه ساوسي دا مقص هضني يا لضني لضني هضني انا نفستان ويدي في عنتا والله بالله انا نفستان نيف كل اسيديسان هرت لما يو شكا اذا كشيكينيا ليش لو ايتوبي انا وجوجا با واحد على متقما نبا و كو مقنا نوروي ميرهاس عيالكي اسلانتيسا بو يعني ودعوني عيالكي اسلانتا مدبا ولالكيس او لدشاي با جوجا مغالا لو جوجي اسلانتي ولالكي قبو انتو يبدو قرا نيكي نوروي بو كسو دغاي و يمي ايتوبي يمي ايتوبي مركو يمي با صباح دم وح اركي نيكي او هوتيل فديا ورهلي ورا سياتا في عنا في عنا هاي خيركي ما حدا يزين ور ور ما يسيدنا كيمبي سانا محاجرة سي ورنيو هو نيكي اساقا هابان وحن سلانتيو لانسان بان عارك نا وحا ياكو يالي سي تيل خير كاري واكا تيجي بي وحن كوري ورا الحيار كي خير كان نوسي هاي قسوي كان لياب كان مرمر بعض حاكسا واحد كان نحن بسم الله الرحمن داد كان رير بعيد يهن كو يا أردان اساقا دمبادا محاتي لاداني هيد لاداني محيسو قرسا خودان تام حيسو قرسا يعقوب تينا نين كان هدونا بعيد يهان أقون بعيد بو يريدي بعيد يهان أقون محاية تاور أدير كي با ميشا وشيدنا ور أدير كي ها أدير واكو السلام أدير آد بانكو السلام اللان ديري شي همان آد بانكو السلام يعني كان وانين فارح شواء دادكا متغانا واكا أبتسي ديرا مكا لوت أشيغانو meeshii shashan iyo afar afar iyo socdaa 9 baa socdaa 10 baa socdaa marka nifaarax shirwaca oo aan adeer ugu beegayn uu yaryahay baan maleeynaa anigu uu yaryahay sax maleeynaa waxa la soo helay laba qof miyaan mise qof baa la soo helay laakiin inta kale waa ka abta si dheera marka aniga garan waayo su'aashaas qof kasta war balo aati show seedi iga daa ciyaarta imaan ku soo qabto oo seedi iga daa ciyaarta iga daa seedi ciyaarta isoo qabo هيا قبضي صاحي ما قمنا سيدي هاتشو مقبضي هاتش ما قمنا سي صاحب كرم ميو ما قمنا هيا قموي هيا يا حوي انك انا هي نين reer kala eri ah ba ka abtirsiyo dheer wara niki reer gar ari ga abtirsiyo dheer soo qor hebele ke wey kaas sheeg ninka ga abtirsiyo dheer ninka soo qor iyo wake war aniga soo qor haye laakiin wajigaaga natus soo ku soo qabna wajigaaga natus wajigaaga salaam alaykum wajigaaga natus walaa wajigaaga natus ma qasaba wajigaaga ma tustee dinka warba warles ma wajigaas ku habayne he habayne wuliga jacayl mu soo maray wuliga kulayl mu soo maray kulayl ima soo maray laakiin jacayl ay soo maray de sagan ka halana wuliga isagoo rasaas mu soo maray hadsan ma bismika bisinka oo baa muxuu jacayl loo soo maray waay oo le waraad su'aash waro ina kaaga jawaabo هي ولا الابد هذا رقم ابتسم ليرا ايه يا انت قد موك تويل ويديسي انا رب ان كاغا جواب دمر كحقيس اها هي ويل كي بعد بويديسو وحاتر ناغو افر مركي ليلا غورسد ما اسكا فريستان هي هي ده واحد عادي رب ان كويديو هي waxaan ku weydiinay waxay dadayga war gurmeenaha fiirfiirinayna warkii uu ku moodinay ani igsoo cilmi awooday in aad eero ma haye no sheegway markaa waxaan ku iri markaad dhahaysaan ii sheegay dumarku ii sheegay markii wax wax dhasho waa aad soo kaamirada furo markaan ku soo qabtay isaga kaamirada ku soo qabanay ma ogtahay dhagsi markaa haye marka walaalo waxa wayan ii sheegay deen aynuku nimankiini niman baa ilaahay iniga dhigay way at haddii tiray gabdhaha marka aad laba iyo ka dhashaan saddex maxaan oo gurigiina xagga kale ugu jeedsan oo ilaahay imaan ka qaad ka sidaran suuq sheekada natiijo
ناتي شوق شوق بدن والله فران نحنا كنا ويدين يا كبر الناس كوا شوق شوق ترى هذا ما نبى هذا اللي شوق شوق يوحنا قوة ده ما يهدي ما نبى شوق شوق فيت كسحار قرق إمام بالحرير كان دكتور ما نرجع على تصور إنه اختراف مفيد لكن قبلها رأي الله والله بلا نعم أنا والله بيكوشي مية ناك أنا بيكوشي مية ناك تي أنا سكوك يوار واشا ترى هذا شهات لسه أبدلتها شهات كان سيد شهات كان سو بدل يا نا بحر على إمفان مقد وراء ده إذا جيس أخوان كوشي جي أرتب الورك يجي دقيس عشان كذا لما يست وراء ده أرتب دوم بالله من يصير دينا بسوق ورأفرتي ورأفرت أرت إن لي بني بيم بعد كشي جي سانو وح بيم بعد برتاني بالله هاي اللي جرب فيها ويا شيء كذا ما فهمت. ولا واحد كوي قواري أفرت إلهي بين اللي جمع كرو. لكن أنا أفرت. ما فيه هذا ويجي الله بنين على هذا إني أقدر ويجي. نابي هذا. نابي هذا أذكى أقول إنه ناقب يكلم معك أكتر. يروح واحد لأن ما كتب سيرياسا. لما كتب سيرياسا. والله بين مشي كذا لما كتب سيرياسا يروح هذا شو توقف الشلطة. لما كنت تكسر ياشا مركي لها شقان آذان ما آذان وابين سناب جات كيك سعودة وحاش له من المهو ذا قرية يوروب ويجرتا ويجرتا ورويجرتا يدقيس وحوان كوشيقيا يدقيسو هرقيسو وحكاد عمدان هرقيسو وحكاد هرقيسا دا كوشيقيا نبا وحسبي مقالا كانوا عارجين ميراها مصالها يحافظها سو عارجين مركا سو وحسبي شو نكا ناك بابا سند يبرها كاو دقونو عنوب يقعنوب بولا يلا بصر يبرجين وكوب لا أكتر وكشك لا أكتر وكشك إذا ما أنتي دبي وكش. هيه. كوري وكش بس عيال كسي وكسب آبة مزاد دبي دبي تاعي. وأحنا كوشي غيّة. سو معرض إني ما كنت سو معرض أدوم ويني مركي لفيرين ما كنت قولي تين أقول تين هذا. بيم بشيء كسا. واي إذا تبي بشيء أنا ورك أقوى قادنا عيب ورك يجينا قادت دواعي. دبع عصر وبلاي وحوش هيك علاوته كوش هيك دبع عصر نكاوي مركا إن هذا النكاو ناقب مش هيك اللي منا دارك لي حاوا دارن كراين وسنين كي ناقب إنه واني كل شيء قبوا ماي استغفر الله ده مد دارك لي استغفر الله ده واي أنا دارن علشان حاوا دارك لي والله ما دارك لي النكاو نكاي ناقب ينكر نكاي هو ناقب حقيت شو قهرت ما يسوي مقالة دي شوفنا حتى شقوق مقالة ما تقولوا جراب الله هذا بيا تكسيره هرتها آميني أنا عاديك سؤال مكويدين كرا أنا عاديك عن كويدي سؤال سبت عن إيجي جواب حرن عاديك وحتى هذا الواقف صان هاشي يا ناك مين رقبتها أنا وها واقبة لبان قبة لبان قبتها أوكي labada ilaahay ku abuurtaa kugu dhaariye ma labada isku sima u tahay no I don't think so ha isku sibaan waa walle isku sibaan waa tan wax u baahan tahay kala waasiya waa suuqyana waa isla wada sheekaysan waxa dhaha anaa masuuliyad لكن كو يرب جو كو يرب وما حبتكو هستميده حدا حبتكو هستميده قدي دالي كو كلسيبي لأيت ما عيرك ويكاسي بيبين لأيت كو هارتين ماي ماي إيقا ما بيبين كرانيك وحوية مركو هور تعايلكو هالقف مركو هور بلاني أحد بان لقلا وهو بلاني أحد مفاند تعايلكو هال حبو ويان تعايلكو ماها أنو لبضبا اسكو أيام بعد بست ما لبضبا
عيار بعض وضعي دفن كلا سوق عيار ما هل مرة هل مرة والله هل مرة هل مرة لما بيرد بكرة تنبيين كدي من المركبة لما بقول بعيد شيء هي هذا الرجل ما كقبتها مركل إن تقرصت ماي برو وحفي عمد مركل هذا لبلا إسكو هاي سوق هذا إسكو كان عسين لبلا كده جنون لكن ما كسو ماليات وامد اللقية ومعجزة النقطة سوق هاي هذا كهاي وأمد معجزك النقطي أولي يا هاي استقوا من ناعي هاي استقوا كل أشياء قرتها ورتهم ويدا ده واحد قرأ استدل هاي استمر تي أرض سنة هو السلام يوقف كل السوق بنا يعني هاي نادر هاي هاي يا سوق تمحوي شيماني مسوق بتانية ورش يخدون نور ورش يخدون وقنا يا ورش يخدون ورش يخدون تينا وانكو سلامي إن هذا وكسوغرتا شي شي باني هري شيخ دون يان سوغرتا ها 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 اه عبد الرحمن صاحب اوك سلام عبد الرحيم اوراد بايني سلام يا ادي انت كل جوجت مقعي مقي قرن سلام وروا كا قادن نيو دمانتود وي كا قادن سيتاي نادر والله نادر اني مو نكسنا هي ما حد الفرح شو عمات انو ريال عيق الله وتاي صاحب نكا شيما للي يا شيما هور وي وانين واويل سير قال اري اه صاحب هي شي هاي صاحب وري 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 مش غريان كله يعني. أنا أكو كحيني ماشي أنا أكو جيني ما فهمت نكلو سيدي جايين وقت نامي يا والله أكو بدن تيم ماشي ماشي وأكو بدن يور وا نو وعدة نيو وعسان بنقط ترى كلا دي عمر محمد اسمه سهرني أنا غير هذا بس يدو هيدا عمر محمد ودون وا وطاي غير هذا يقال له ويجاود وكل جود ربع وطاي ورمي وما غير هذا يقال له ويجاود غير هذا يقال له واسمع هذا يقال أنا صرنا هي يقال له ميان هنو والله من المكتوبات ها سؤالو نجي عقل لامني يقال لي سؤال بنا صلى الشمع حقه وكل وضع يقال لي سيكلم حقه قبل دور يسوع وهو رداية يا ما قرأت يا تاسو محي رير فلان محي تهبلا أدر ولا لو ماشي برايا كبعدة أفر كوني لح بقول قف بقول كذي لوحن كأقان وحوجا يا ما فهمت والله ها ماشي عندك كوتشي هذا هي المدق بذنيهين ها ما فهمت ماشي عندك كوتشي لا ما قرأت naati ugu kulayd ku soo martay iga sheekada saaxiib no naati soo kulay aniga ni saaxiibkayo waa taqaanid baa isku qabsanay koodi aya qolera geysin horta qolera ma geysin marna ma tagto qolera wada jir ma baad aniga ni saaxiibkayo isku qabsanay goor dhuhur ah koodi naarad baa ku dhashay warheed ma hadda lagu daray reerka anigaas uu sheegayaa shay aniga ay ugu qorantahay maaratay sheybaani warheed ma ha adeer adeer hadda reerka lagu daray la soo ninkaas sidiga way adeer maxan ku yee ninkaas waa reer gaala iriya ma ilaay uma darine ma ilaay uma darine waan ograt waan Umar Maxamed ninkoodaan hadda dad badan baan ku soo darnay ma faanta ladan maxaa ku qoslaysaa nio ladantaas in kaan ma Umar Maxamed ninkoodaan ahaan anigu wax walba iguma soo darin qabiilkaygaan wataa braad ma hay wala dheerata hay hay sheeman uu ka daawada dacayada ka qalay qalay faan ninkiisa saaran ba adeer adeer ka daan ninka dacayada ma faanti war ninkaasi waaba du kuma shigey ladan dimashiga way soo dhaweey meeshi aniga wixii yani xaqayga ka socda yani dalab ka socda waa ina soo dhaweeysan waayo waalidkiin baa idin la hadlaya iyalka oo saqda rilmiigta meesh ku jira faad ka damay gaasidiga faad maxamed abti waa ku salaamay ninkaas abti baan waah faad abti waa ku salaamay aad baa ku salaamay faad marka oo ku salaamaya kowde abdi abdullahi ma abdi abdullahi horti sheekaysu kana aniga ka
land there is yaka land there is santa ke aniga soqof kare ha ha shiimani oo gobol oo kale hortidii ciise maxmuud kiya badan oo raxmuud ki ciise maxmuud kiya la ilaaha illa maxmuud sura iskuma ma dhawe wallah ah ya mafan gabadhaadana ka wareeyso dacani nimankaas umar balaarana la yiraahdaa mafan oo gabadhaadu waxa waxa kama taqaanay may saarag bay dalkii hadal ana ku kaxeynay ana gaalka ay ku dhex geeyay sa gaalka ay ku dhex marinay buurtila ku geeyay reer aadan buurtila deegan mafan reer xisla buurtila deegan buru marra tigi marra labada kun iyo afar tii ba tigi gaalka waa yaray doon waa 17 sano koor 17 sano koor wey mafan ma waqti dheer baa ku soo qaatay mafan adar waxa ku yirmay nimanka niman Umar Maxamuud kale ninkooda saaniga ma aha horta ha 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 weena ka hadlay ha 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 Umar aati show ha maxaa soo qoray oriyo ka Cabdiqan gaas waa kee shaahid Cabdiqan shaahid kaas waa kee waadarkii weey ha adar anaga qaad idinkana waadarkii adar ma aha ninka dhulbaanta waa ka baxay gabar faaciye ciga laabi the baby ka baxlay ka baby mafan or gabadhayda life ka soo gelisay ree aadan iyo markay maqashay MJ iyo waxa askiga bax leefka maya de waxa ku jira waasaasi meesha ama qabna MJD maya maya waxa ku jira qadameen iyo MJD nimaka Cumar Maxamuud liyaad Cumar Ingiriis baa liyaad ma faham sax waan waxna gudow waxna taraway dadka ma faham mise jaanu nimanka garow degan wataa ka wada nimanka ku garow degade yaad garow degan ma ku arin xisiga waxaas may ciise maxamuud ku garow isma saarnay ha hee garow ana asaasi anaana iskare boo ma faanti laan deere garow arab salaax ana asaasi awoogeyba asaasi iska ruga ka raaxaysan loo ma garanaysaa taariikhda soo akhri gabadhaas maxay soo qortay laan deere qurbaha metal ma faanti gabadhaas waa gabar si dhaashid dhaashida weey ma faanti ma fahmin be Cumar Maxamuud dhaashida weey meesha ayaa ku jiraba meesha waxa la reebay ol uriya kula jooga horti ya kula jooga saaxiibka dalab baa ila jooga uriya beesh far shoobin beesh far shoobin hayd ya laba kaloon nin iyo dhawr baa ila jooga gabdha iyo waa la badan yahay aad baan salaamaya aad baan salaamaya madaxweynaha laakiin ka daydo cunug ciise maxmuud soo galay ya kee soo galay cali abdullahi kay u qaranta war ma naqaan war soo dhawaada bal historygin akhri ana bay ka bax leefka ya ka baxa laifka nin ladanta na adigu sax may gabadha naay may gabadhayda sheegaysay markaan lahaa ka bax laifka gabadhaadu waa caadi raayigeeda waa ka dhiman ka daa laakiin gabar wajigeeda mar haba inaan arko xaraam ma faan laakiin mid baan taay isoo digir cunay intuu soo wuxuu yeeyay aa bo bo isuudan ba chugna kamerada isla qarnay buu yeeyay wajigaaga intuu subaan kuun isuu is qariisana naga tag digirta cunay soo seeno na dhaafniyo ma faan ole mar ka fred baa ahay ma faan siidii ana gal kacay ku geynaya saaxiibka dalab ba halka ka salaam kacayo damiiniga ma tiidi ma faan xiniyahayga ku tagiya nin xiniyihiisa saaran baan ahay ma faanti marka saasan ku leeyahay waa tagisaan anagu waa saas sug baby ana afraye maxaadre xaaladu waa saas ma faanti ah ya ma garatay aa garta iyo hande mar baan ku iman lahaa ayaan dhawey uriye wees fal shoob ka warrinay ya rag shoob fal shoob ma joogo ya ma joogo ole waa cadaatan iyo tanin casiir ku socdo Soomaay ana costa ay ku socotay ha masaasa barwaaqa igu socotay ilaahay noo siyaadiye haye waa ku salaamaya ni muuqa kala soconaya insha allah bal lambarka caadiga iga soo wacsha haye ii soo dir laakiin ma haye way ka baxay taleefan kala qaatay haye haye yaa way gabadha maxay tahay maxaad si xanay dadahay ay tahay bay muxuu yahay bay makii ilaama ah maxay tii gabadhaan maxay soo qortay maxay tii hodan maxaa soo qortay bay bigu makii ilaama maxay soo qortay ma ilma ugo bay badan waxay qodhaba ma kana ma ilmo u jooga bay bilaada
ما بكراني وحقو سخودن وحقو دي بكرانو ما قام بيبي داسو بيبي كو خلد كفهم مرا بيبي هودن محل قودا هورت وا فهم واي بيبي هودني بيبي محل قودا اي شيك يا هودني بيبي محل قودا يا يا فرشكا بيبي دي نوشك واح لغا وضا انو قرن واي بيبي وده وينو بيبي لاح تعرف وده وينو قبر كولي متقانا قبر بيبي كولا عرك هودني وده متكتا لمارتي لاظن ميضي بيبي بوي بيبي وقرن واي سومالي سومالي با له ها بيبي بيبي بولي بيبي وقرن ها هذا البيبي ما عليك وضع أرضي وودي والله والله يا ديغو ديغ عادي بيبي بوي سنتو بردي بوي نهال لانتا نغا قاد والله أميرو كا قاد ميسو قرن وعي ما قام مالكا بيبي بوي بيبي هرت بحالك وضع سيان وا جعيل عالم كا هذا بسوق بالي هذا اللي أضاك سوق بالي يا والله بيش أضا شيدي شري نغسع رياده هو هذاني نكو بيبي بنا ميل ما وجوغي سبي يا شيخ دون واكو سلام صاحب شيخ دون مقعص ومقعو عبد الرسول ليش شيخ دون كون مليان بهان جماعه امرينيا ور وا دخل اخنت هي وريا اذا بيلو دابتا كا هليسن افيش كون مرور سمينه شيخ دون افكا هلا لا ما دي هو قبل الصبالي محا وحنا قسا كما حنا قند لكن حابه ابو مال ببساري محمل كلو ساري هرت ان ادير هرت ادق وحن كوي دينا كو ساري كلام واي ما فهم وان كا قاعد محمد مانكا عبد مانكا عبد بكون فربا حتى كو جرت صاحب سبا عصبدو كاغه مقنتاي اندب كو يلي دغي سو سلاميد سو دوي hay qodda muqra bah tag naw ku jirtaa sabahay saay dagaal ba ka saaray inaadar waxna wallahi billahi ma fad maxaa tan ku beedi badan ma iftiinka kugu cunay xanuunay ka sabax meesh la heede qol xuno halkaan aan galay koode aan min aad ma aha baay wax ka shakeenis qadanay abaay hubsina albal qadanay he qadanay waqta waxan ku eelay aan meesha hadaan wax ka dhacayshi waxaan caad ahayn maaga ina ka maqnaayo haye ma dagaalka dhac saaxiibiga dabage ma qamela kor korweyti ba ku jira mala wala dagaal ba ka dhac naag ma jirnaa oo gaawane nimanka yurub jooga taxi la yaasha ma arke yurub taxi la mid wato kuma arag way joogaan heen nimanka taxi la yaala meelahan yurub deedinoor way ingiriiska meelahan jooga ma arag waa meelaha horumaray walaal meesha ni joognaan oo kuma arag waa warkare yurub oo dhan way joogan taksiirayaal talyaaniga way joogan xagaa meerkasta way joogan yaa ah hatri walaal meeray soo joogin mara taksiirayaal digay simid ku waydii adiga caaw he noloshaad inta nolayd wixii kugu yaabka badnaa maxay ahaayeen waxa ay kula yaab badnaa ku sheega ah naag waxa ay jiclaatay 48 sano jidda مفان ايه انا واحد شي لما كان لحيه تبصر ما قالت وركالا ما بركين بان نغو دول قبصت انا نغو نغو ساحن سوغل دي لايف افتينك ما يا ساحن نغو تيغا انا صاحب نغو سعودي ما واحد سمينيه متخانا مين هكا انا واحد سمينيه مرا باص او قبو اي غاري ان كسو ترتران جفاي كودي بل افتينك سافريس افتينك نغو سعودي انا دا مغدغشاي نبداي وان ساحنا ila nu qurux badan baan hayaa wiilka qurux badan haade yaa iska kaday soo gal bahal mowaka ay soo gal oo kugu haystana hadanay hadanay meesha joogti waxa la walaalay meesha xagee weeye yaa yaa xagee weeye meeshaas anigu meesha joogo ha anigu meesha joogo waa walaahan ku yiri anigu waxaan joogo Malaysia والله ها ملايشيا ملايقه لغه ملايقه مكو هرشا
ha xoga waan isku daytayaa laakiin igada iga wareejiyo iga sheekay wax kugu yaab ka banaa ma hayda aniga horta jacayl badan baa waligi jacayl baa ina feeniyo koode ya wiilka maxamed maanka muxuu yiri hoodan adiga su'aal ma ku weydiiya waad weydiinaysa ii kaad horta aan ka baxatana iga daba gee saaxiibtaada saaxiib wallaahi billaahi ladanta meheradeed yareed aan ugu caawaa furtay ka dhamaan la ya foolxun kaas qofkaas kuwiin ugu qorantaa ayaan tiina ya foolxun ya foolxun soo gal waa arrin mugdigood ku foolxuntahay anaa foolxun miya ya amina abaay mareysin jeceshaha welcome bakula bay kugu soo dhaweynaya dhegeyso balaayaha aadama laysiina mala aduu garawana aad weydo horta boo xagee joogtaa aamiin aadan hodan maxaa kaa galay hodan waad kale aadan hodan iida hodan maxaa ku sameynaa anu hodan macayna hodan ninka igala hadal hadda layf ku jiree maba garana meesha gabadha hodan waaba lagu tartamaya garanba waaye abti war anaa nambar kow ka ah qortooyo ilaahay ba guru meesha kugu wada jirtay ad ertigayo wallaahi malaysia maxaa tii garoobada ku badan oo meesha waaba loo saqa tagaaba dala muxuu yihi salaan sare saaxiib alla muxuu garab kaaheedhameesha dadka igu jiro dhanba anay ku galayaan saxiib kula yihiin maxaa jira asxaabta walaalo meeshaba waxa ku daawanaya waa frendiskaygii manaqa waryaa iga daadee asalaamu calaykum asxaabta malaysiya waa xaruntii garoobyada layla war warkaas waa wajiraba war garoobku ceeb maahana dhegayso sanadkan garoob unbayba ka shidantay yaa gabar yar fiiriya ma garoob ilaahay nooma geeya bilaaya adigu hadeer waayahay garoob hataad necebtahay waynu kala ogaan doonaa anagiis ogeyn adiga gabadha maalinta dhigto wacayo qaraacanaya garoob bay ahayd maadaama ugubaya gabadhee deti maalinta dhigto alla hadlaysay ayay bobliga artaa in lasoo dhigo xaggeygu aragta xaggeygu aragta maxaa inta saaxib ceel iska dhigo hawsha kor oga baxo adigu yiri nagan garoob hayn naagaan haynba ma aqaan anugu ele single mother baa ka buuxa wallahi wiilka dala wuxu single mother baa ka buuxa war meesha malaysia waxa waa laga dhargi hobariska maqlasa iga hobariska dabca sar baa wuxuu yihi ortee hadda ka hor baa dabca sar waxaa ka maqla mataqaana malaysia maalaha iyo naagaha maartay lesbiyanka buy inkaari kugu dhacday ida mala waryaa hodan waa sharmuut eyga aygu dhalay wey kan qoraya waa kee waa blogiya ninkaa maarata aamiin ugu qoran tahay war ha blogin saaxiib lama degdeg cadowgaaga waa lagu raaxaystaa erayadiisa ha nagu raaxaystay iska deg aamiin aadan muxuu yihi waryaa hodan waa sharmuut wallahi waa blogiya sharmuut cay maahane de aryaaki dadka lama blogo hana dhegaystay de hodan dhegaystay dhegahan u culaynaaye waxa waa edrayad ana meesha facebook waryaa neef kartuum muxuu yihi wallahi waa ku baloogayaa sharmuuta ku dhashay kowde man dhegeysa saaxib waa ka xunahay codkaaga la dhegeysiyay nigadaa dadkaasoo sharmuuto waa keenka hodan waa boqortooyo wiilkaas dalab ugu qorantay waa walaalkay moogta hodan boqortooyo kule ma fahanta in adeera guntu isma qarisan gobtu isma qarisan guntuna waa la arkaa waqtigeeda day inaga dashaaya ku jira war waxaan aamiin ugu qorantahay maba naqaaba xagee naga soo raca waa ku baloogaya war wallahi bilaa haddaa baloogta saaxib waa istagaan laha baloogin haya waaya baloog may waa dayni wejigaan ku dayni baloogin ha baloogin saaxib aamiinu halkaa xadiis badan baa ka socda isku day dhagaaga inaad tisi intaad wax xun soo qoraysa dayakin waxaan mataqaan waxaan adu mataqaan mataqaana waxaan adigu aamiin ugu qoran tahay aaminku haddaan doonno waxaa laga yaabaa naas ma jeertan inuu shaqeeyo waa anugu caasiyey ha u bixina day war waxaa furuuqda anugu waa baloogaa nacarad baa dhashay ma fahanta waxaa layma sugniyo gob weeye walaashay gobgob hodan waa gobgob dhashay inaya gob baa taha gobgob dhashaaliy xul baa tahaye ya ma fahanta waxaa qoslay adeer baloog dhiigga adeer rayaal waxa meeshaan ku jiro dhan waa faarax shruuci waayo salaamaya adeer rayaal dhammaantii soo dhawaada ma fahanta dhegeysa su-aashan ku weydiiyey iga jawaabo ha ku meeraalaysa inta manaaqda inta wanaagsanna halkaasay wanaagooda ka wada tahay idhegeyso
نعاو نبقى ليك يوكح يبقى ليك يوكح يبقى نكح عائلين ما بتصبه اسكدا بو ننك قبر عاي هرت واحد وقاته إنه هو يدي عاي واي اسمو شوغين حديثاً قبر دل مارك ننك قبر عاي هو يدي نواع عاي ولاش نواع عاي واردكي إيه واحد ارمدو قرسان دون نواع عاي أو بحنا الضي أنا قشرموت يقوم دقي سسامك عن هاي هو يبقى هي هو ذني دقي سساحب من قبر عاي ناق عاي تنتاوي وقاي واحد نسوا عاي تنوية الله يا بابا سؤالش يجت جواب أحد إن ولقى قصة كسامر تفوق حنون قبلنا آمين الله أكو شرف هبين بن ناقل يقول لله ما كيبا الله أكو شرف الله هذا ها كيمياء ها عدو قال ما البالس إذا قيسو نا وحكونا حكوشة والله إن أنا قال كان عايز سوق رأي هذا from boosaas oo miya wa umaleen ya boosaas ima galka ay labada mid weey naaya aniga aamin ninka hoodan I love you so much baby or maxaa baby da sheeks ma la qaba wara dhigan u hoodan ba wallahi hada ayda ma soo qorto ma maqlasa ninka aamin ugu qorto wallahi waa dhaarta wallahi hada soo qorto ayda ma wallahi balog ban ku dhajinaya wallahi waa dhaarta sunu wallahi dhigayso walaalkii miy ma fahantay أدر أنا جنني عاي وكوينها لأن ده رفاح شو عنا يا عاي كنا والله هو بلوغ يعني رفاح شو عيدنا ماشي كم أوجي رفاح شو عيد هذا ما قان إذا جيسو إن شاء الله هاي ما فهمت هاي والله هي يفهم هي وط إذا جيسو بدك وشك هرت واحد مد بنك هذا دع سنية أديك أديك أحن عد كل بإنت هالجارين الله يف مركز سوق ليست سيد القاد بوبهاي وقيفك عايسة وقيفك أمانسة أنت بالديار وها وحصوها رأي أنا دان صاحب أمان ديار وهاي دمر ران شو ضرجة جس خستي حلا لكن محل بين ليدا عوانو أنا وسام اللي لي إذا جيسو بتقوى حر ها حلا ولقى قف كل جماعة قصي أخي مركا لحنك إيري إجت بجيه شيء كده كوكو حنو كبرني وما دليل يا سانولي أنت أنا نسني أنت أنا نسني إلهي هاي وحكوري أنا أقول لك ناق من قرص أنا عشان أنا ليه يتمس أنا كنا ناق بلعب أنا قرص هذا ما فهمت عيال كان هذا قرص كقول دي لما يهانو ما فهمت وصوت جبت ملا يران تزوج صوت ها مواردها قبل إذا ليه يتمس أنا كذي والليه يتمس ها هاي قبل هذا يستمس كم مات ساعتين عاوده رفيد كيو أنصل قرص ده نانو كو يورب قبر كو قور سمي يغطك قبل هاي واكلا تقنا وحاس يا اتكيس انا ادراني يلشك اديك محاك قولي ياك بنا انا الهي رامبان قور كو برابي وحوي واشوشم هديي المواصول للي عبوان اديك محاك قولي ياك بنا اديك مرن ملوك شوكي ما انيك ها ورانو كو ما امانا هاي حاكو هلاي ماما هتا تهمي المهاجي ما حيلي او سوتشي دي المو هو استحذين هاد الله فتركي هذا اذها وقعين ادي قيسو والله ما قال قدو اياه يا قال قدو اياه ميا ابتو ادي قيسو المهاجي وضا يجي يوم رهرا ابتبو بكو قرية كي قرية ابتبو بكو قرية غفقانية استكبر مخلدم وإلهي يقولك هاتو مرخلدم مرلبات كان نقي واكن هون واحد دم صغر خويا ذا وصي واحد دم صغر وريد هوي ها عين هوي واتن بشيء حاكو اللي صدق اللي قبر بعيد شوكتي أنا قه هاو قبر بدن بعد لا هذا واحد ما هي صغر وياي هاي ما فهمتي ما قال هوي ها عين هذا هوي هنا كارسين ودمرك عينينا دمرك وين الله رشوان اللي تدي وين اللي تشر وين وعم كل هذا دمر تشر إنه لش ببرك القيمة ترتيني دمرك أنت هذا نقدر يسان عيدو لأن كل دليل عاق راح حيصنو دليل المهمية ذاك هذا وعم كل إرمي ذاك الله يفتح كتر تاي ساحب وناج إي حمان إي سمان أنت والله قمت هذا هذا ني هذا إسكت دعوة حاسو ذات كنا مغري إنه مهشي نقدر عيارته مورغان هذيك هذا عادي نقول هالشيء نقدر عيالنا إلا واحد لما قلي هذا بروشة ما قلي ساعة شو بني
inagu ma heshiina iga da ciyaarto inaga ayu ciyaar aniga wiilkayga ka hawata maxaa ku helay maana wiilkaaga yar ka haay oo ayaaday aaday oo la waska hada shaqadanay la marba la iska hada sagaliye bo wiilkayga ka selectiney nabi hadii aan abtimaan hadaa oo abtay maxaa tii wiilkaaga isma leekin ceesha kullu laab oo ayaaday wiilkaaga isma leek wariya haaska iga leexo warnaagta haaska ma haas ku dhacay ma faan wariya iga leexa dadkay hooy ifaad haas ku dhacay aadankii waa baloogi baloogi aabaha iyo abnaqaaga was ma faan aadankii mid halkaas aan u jeeday day maxaa u baloogtay in adeer dadka lama baloogo eeda inaa hodan inagu ma heshina ciyaarta iga da inaa adeer horta haygu ciyaarinay ya inagu ma heshiina luuqa ma ka wada hadalnaa misaalka ka wada hadalnaa horta lifekaagan baaban ka yaaba anigu sodonka aan daafayn waxa waa cayda dadkaad cayaysid badan dadka cayda ma rola lagu soo hirdan lahaa na waa cayana anagu maata wariyaha waxa mugdiga u gashay waa fool cunta ayeydaaba fool xun cabdiweli macalin afti waa ku salaam ayeydaaba fool xun ayay dhalay ed wax waa cay hadda aragti futada laga dhalay nacarad baa waar alla walaalo ceeb ceeb wallaahi ilmisino weye istaagaa lagu dhalay hadda aragti wax maaratay bisika looma qaban mogtaa ilmaha markaad islaanta ujeedi bisika loo qabtaa mogtaa farak futada laga dhalay baa meeshan ka buuxa laakiin beri baa kala nadiifinaya ya adigu meesha waa carta reefa rax shuruuca kale inay kusoo galaan cabdiqaadir adeer cabdiqaadir khalif adeer waa kusalaam sheemaan adeer labada wiil waxaan ku wadnaha iga yaalaya wiilkaas saddexaad iyo hodan waa dad qaali igu ah ma faanta hodani idhegeyso wariya waxaan kuu sheegaa adeer yaa cawiran shakuurow yaa cawiran aniga hodani walaa way ka baxday bilaa alo ha wy adeer adeer maca warnihee maxaa aragtay ciyaalka baadiya ka yii maarta oo midu gadaasha kasoo galay gaalkacayiyo faruuqda oo waxlada maarta xalaal albeer odane maxaa kugu dhacay ciyaalka faruuqda gadaal laga keena maarta wax waxay hadaa aragtay futaar laga dhalay nacallaa wasaaradaada ku yaal ma faanta nin weyn oo garya kafuur le niyo hodantan waaba lagu tartamayaaba hodanay maxaanku engidala muxuu soo qoray engidala muxuu yahay wejiga ma cambaar ba may ooyada aftada ku leh adeer shimaal dadka laga qabo wallahi bilaa ooyada aftada kuleh anaga kuma dihin ilmisina meesha ka buuxa nacrad baa waaridkin ku taal garwuc garwuc dhasha niyo hadda ka hor baa waxa liya ma taqaanaa nin baa waxa liya wuxuu sameeyey meel buu ku qubaysanayay saa cunug yar iyo isagoo udhala meel bay ku qubaysanayeen saa cunug yaraba dhoobadii ku simbiri qooday odog iyo qaawan buu wuxuu qabsaday daabkii buu qabsaday deecanib daabka waxaan ka wala ma taqaanaa bahalkii wuu qabsada markuu qabsaday la tiic la simbirisooyi maandhow sii daabiyo awalba hooyadaa ka cabeenase ya ma faanta marka wallaahi billaah koka wallaahi billaah meeshan waa qosol xaraabo niyo waxaa la yii yurub waxaa arkaysaa baa la yii marmarka qaarkood nin waxa arkaysaa nin soo qaado afartan kaagii meesha lagu kala xishoon maye hahaha lagu kala xishoon maye afartan qaadkii soo qaata islaan najiib islaan waa ku salaamay ma faanta marka ninkii wacalo waxcaayo halka soo gal wacal wacal dhalayo dhan meesha waa ka saaraya ma garata garuucda meeshan ku badan ilmusinaha ku badan wacal oo dhan baa igu jira inaa dabada laga dhao dhan baa ku jirdaa cay wax soo qor hadda aragtid
سبحان الله سبحان الله سبحان الله يعاود من الدعوه لبن عايسي سبحان الله حق سبحان الله هذا سبحان الله ترى هذا ما منافق وحل الكفار ما قوا كفته لما داي منافق بابا تاي قران او قران تاي عاود من عايس حق استغفر الله كل هذا كنا عفين ولقينا كعفين ميو لا يا مالت اخر قداشان كويستا عاود من عايس انك حد استغفر الله والله بالله عقر ذوق تلمو أولا ما استغفر الله والله ما نقول لك وحفيني هذا إيقا صار فوق الحماية هاي ورأي إذا ما سيلك بدار كلها نعاين نحرط بك كل شيء هارا نبان دي أديقا كوا مورغان حارانتا كل شيء باتا يعقوب إنا دلو إنا دلو أبا يأبنا خابو وص يا شبارو دوتك ايقا قبادر والله بلا هو اي اي داشي مفاتي عو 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 محوجي صاحب اديك عو حاس كيقا اياد حاس كي حاس كدا وحبادي كون نصد وراب دي لأ شبارو دوتك هو اي اي داشي الهي وحن كوباري حبادي كون نصد حاس بولي اي حاقي اسكوها فريان وضني بنتك قش أم الله يديا والله بالله سوق هي وسوق أنت كان سوق ملايا يا